السلام عليك. سوري وهير رالي هان وير باي Keep.
اوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سود واد رالي هذا هداي المحيي هي تولي ويقدمي سببته أح إن يوتيوب كان كوكو نقطة قريي يوتيوب كان كوكو نقطة قريي تلفن كيغا ماركا إسقيا إيسو ريسبوند إيسو سمي كدبنا جفور هاي كل علت كلامنا أركن ماركا إن ما شاء الله تبارك أصحابي سود واد دمان تيمبرير ميلان مرلبات كسو نقشة وعن تلفن كوا كسو قري وحواي دوت أنا دحمر دونت واي أنا غير ميلان ست برسي كلو هاي ميلان دباتوين كلو هاي ميلان دباتوين كمارت إيكا كعلا هاي هدين نقول لها دورشة هدين نقول لها مدحوينة هدين نقول لها محيطة لول كودي محال دها إيشاك إي بروغرام كو حاكو جرو بو آلي أولو دياري إتوبيان إناي معناها إي أفغنبيان أيو فرماجي إن معناها ودياري سو توبيان كو استعماله سيدي بعد ولا يلو كلا إنه أفغان بيوربا إن كدي منو حرمة أيضا إن أنا معرفت إنك استوى أسمعنا وصل بلهم إن هي هتولى إيش إن أحمد ماذا أسمع بإنه وصل لهم حال ده إيش كسمايو ووو يهيك دول معرفت إن ما إن حال ده وهي هتولى ويس دول ما يلام واي أنا قا سكلا لبذا كم بني بوا كده قالوا مايان أنا جينا ما أقانو هرد ديران كجرنا هرد ده كم أقانو سياسيين تانينا dibaato xog la yahay sato haddi koor life of kanso wada fariisana waxaan dhahnay sidii idinka jecashina daahil weesiin xiralka iska soo baxa soo dhaafa imaada maxay ehetoole ii sheeg maylan imaada sidii somaliland calan gooni ah heesana anaga anagaabna loo baahan yahay sidii mal hore aan ku sheego koro programkayga anaga 80% u badan reer maylan muqdisho maanta hadii la dhaho maxay ehetoole doorasho hadii la dhaho nolol hadii la dhaho maxay ehetoole dhaqaalo maylan maanta wax ka dhaqaalo badan ma jiro maya وحنا قد قال بدن هبيرة تيم جرت وحنا قد قال بدن هبيرة تيم جرت ما أنت مايلان ذهب يلول يا لول كيدو كجرو لكن ما أقع وحي إسكت لجان ضد دباتي سن كامم كي أيام كبرنا ضد كاني وحي دباتي سينهين هو يوين كاني ما هيستان إسبيتالو إسبيتالو ما هيستان أي مارة تقول دلان ما هيستان إيشك محل ده إيشك إسكولو ما قبان أرضي دي وأي رفات سينهين وحي أبهي يا ودن كاني سياسيين تقدر يكروا قادان دتك أنا جاو كلا سيدا هاي أذا هو كلا أو مارت هاي أذا رمت أو كلا سيدا أنا جاو كلا سيدا ولا شيء هاد ساق شو كلا مارت إيشك منير أو كلا هاي أذا كلا مارت إن أمريكا أو كلا مارت إن نورد أمريكا أو كلا وحنا كم ترينو وحي أبا عن تاي مايلا سياسيين تكفر يا قرشك وحي أبا عن تاي مايلا بسنس رياشة وصوب بحي الله عقت هايستو oo laakiin dhagoodii dhoodii naga dabooshay oo dhulkeeniina miciishadu ku jirto wixii lagu soo saari lahay ay ayaga yihiin laakiin ay ka seexdeen ay ayaga ka seexdeen ma fahantay okay idris bye bye maca salaam anigu waa idin sheegay qofkii iswaal waal waa balgareyna dib dambe ima fiirsanay laba digli mar fi fiirsataa igu fidan hadda aniga been sheegay hadda run sheegay anay anfacay adiga life qabtaa intirada leedahay lifeaga fariiso gal wixii run adiga sheeg beentayda aniga iida ii dhuusadeeda anay anfacaysaa it's not your business مرك مايلان هدانا أنا قول حوسو تاعنا مركز توا مايلان سيكو هل لهن دقال سيكو هل لهن يا سيكو هل لهن دقال سي أنا قدت كاني أنا عاول لهن سي محي هتول قدت كان كامل كو كجر ديبو هبان ديبو علين ماشي كي إما دي قفل بلقين كرا تضبط الجمال أيا جرو قدت كي إما دي أو مقدشو ما أنت كامل كي بوعي أو ما أنت شقا ورات سدان مقدشو ما هو عن إيوة ودن كودي ما أنت أيكو هستان دايمان أيكو هستان داب dulkoodii maanta halgalay haday galiyaan ay briba soo baxayso ay maanta ay ku dhibaataysan yihiin ay u arradan yihiin ay dhar xitaa ay la'yihiin waxay cunaan xitaa ay la'yihiin waxa aan la yaabanay anigu waa taas ya waxa aan la yaabanay waxa aniga aan la yaabanay waa taas
maxaa ku dhacay dadkeenii, maxaa ku dhacay siyaasiinteenii, siyaasiinteenii haddaa annaga sida aan rabno aanan helaynin, iska soo baxa, iska soo tuura. Kii xilli haayo xildhibaan iyo kii waa baahanahay bakhti ma loo cuno, waa baahanahay bakhti looma cuno. 2011kii aan ku jirnaa, waqtigii aan hurdada ka kici lahayn waay, waqtigii dhaqdhaqaaqeena uu muuqan lahaa waay, gobol kastoo annaga aan leenahay waa la isku haystaa. Hadda bu aale Itoobiyaan uu isticmaalayaa farmaajo, yaa iskale, yaa iskale, Kismaayo yaa leh, yaa Boblanaa la dhahaa, Axmed madow wuu xoogay, yaa leh Maylana iskale, wax ka hadlaaya male, siyaasiinteeni wax u istaagaya male. Marka waxa waay qodobada maanta ani aan soo qaatay waa taas, oo aan rabno inaan ka doodno. Taleefanku waa ku soo qoray, qof walba wuu u furan yahay, waa inaan ka doodnaa. Dhulkeennu waa inaan u istaagnaa, haddaan nahay shicib, haddaan nahay inta soo gasha meel yahay, haddaan nahay shicibka meel kastoo joogo, waa inaan gacmaha isqabsanaa, oon dhulkeennii u dagaalanaa. Saddexdii gobol ka hartaa la rabaa in la sii kala gooyo, saddexdii gobol oo haddeertaan ku hartay nafta noogu jirto oon rabno inaan wax ku qabsano ayaana loogu daba yimid. taasna yaad yaa yeelay siyaasiinta waxaa yeelay isdhagoolaysiinayo. Gabar haddii la kufsada aan soo hadlaynin, jid haddii la xiro aan soo hadlaynin, dad haddii la gowraco aan soo hadlaynin, dad hadday dhintaan aan soo hadlaynin, war maxay yihiin, maxay yihiin? Haddiinaan waxba qaban karin, xilka soo tuura. Nin walbaba xilka uu haayo ha iska soo siibo sida cambuur camal, ha ku soo noqdo gobolkiisa, ha soo fariisto beertiisa, ha fashto. Waayo 4.5 la dhahay, maxaa loo dhahay? Waa inaa anaga wax noo qabatiin, waa inaa Maylan wax u qabatiin. Haddaa idinka Maylan wax u qabanin, yaa wax qabanaayo? Tan anaga aan u taagannahay waa taas, tan ay u taagan tahay maanta Maylan oon rabno inaan ku xirowno waa taas. Laakiin idinkaa maanta nimcada haysto, idinkaa u badan 80% Maylan aa ku fadhisa ilaa ii Muqdisho, ma fahmaysiin? Waxaa u egtihiin dad aanan wax fahmaynin, dad gaajo hayso. Gaajada Ilaahay wuxuu yidhi gaajo qof aan geliyo male, qof kasta asagaa gaajo isgelin karo, asagaana iska bixin karo. Maanta Maylan 7 gobol annagoo haysana maanta, oo goboladeenni nimco ku jirto, oo goboladeenni nimco ku jirto, oo meel kasta beer aan ku qabno, bada aan qabno, webiya aan qabno, Ilaahay wuu idinka hindhasaaray. Uma jeedaan, uma jeedaan? Kursiga u cadihiin, Ilaahay waxa idinkaga baryay kursigan u irdin la qaraxo. Siyaasiin haddaa tihiin, wallaahi oo billaahi, maanta naagihii Maylan waa dhiban yihiin. Maanta dadka u baahan inuu Maylan gacanta ay kor ugu soo qaadaan waa siyaasiintii. Maanta idinka waaye dadka u baahan inaad noo doodiin, maanta idinka waaye dadka u baahan inaad ka hadashiin. Kama hadlaysaan, dhagihiiyaa laydin jafay, hindhihii wax kama aragtiin, waxaa soo socda doorasho, inaa soo socdo laydinma arko. Hadda waxaan maqlay guddoomiyenimada haddana lagu wareegsanooya, guddoomiyenimada annaga arna inaan ka barmoosno ayaad ku wareegsanaysiin. Waxaa rabtiin haddana inaad guddoomiyenimo aad nagu soo celisiin, oo aad hashii haddana aad ku fariisisiin sidii caanihi ay u lisan lahaayeen labadii kambani, oo ay mar walba ku noqnoqdaan, maalin walba iyagaa ku noqnoqonaayo, soor camal ay ugu noqnoqonayaan. Idinkaa la idinka rabaa inaad dadaashiin, idinkaa xililkeenni haysiin, idinkaa kuraasteenni noogu fadhisiin. Maanta kuraastiyaa ku fadhi, idinkaa ku fadhisiin. Shacabka maanta waxay yibaadaan male, shacabka maanta waxay qaban karaan male. Idinkaa la idin soo fiirinooya, haddaanan idinka kala habaynin dhulalkaan la baliliqaysanaayo oo 80% aan annagu ku fadhino, maxaan annaga marka aad ka nooshihiin? Xilalka iska soo dhiga, iska soo baxa. Xilalka intaa soo tuurtiin, soo baxa. Imaada Maylan 7 gobol weli sideedii waaye, imaada aan dhacsanno goboladeennii, qoryaha aan qaadanno, qoryaha hee aan qaadanno, aan dagaalanno, ileen wanaag iyo aamusnaan wax waa ku heli laadihiin. Waa inaad dagaalantiin markaan, meeqasana aamusnaanaysiin? How many years are silent aan annaga ku hoos noolaanaynaa? How many years ay hooyooyinkeennii waddada ugu dhalaayaan bilaa isbitaal la'aan? How many years aan gabdhaheenni yaryaraa jidka lagu kufsanayaa? How many years aan sugaynaa? How many years aan sugaynaa? Ma ii sheegi kartiin? How many years aan sugaynaa? Hadda waa kaasa maxay ahaato ole ii sheeg Donald Trump oo meediyahan ka cawaadayo, wuxuu yiri meediyahan dhib uu igu keenay. Uu yiri muxuu ugu keenay? Nin madoobaa la dilay, dadkii dhan waxay galeen mudaharaadyay galeen, mudaharaadyadii uu ka soo horjeedaa, wuxuu rabaa dadka inuu canaaduu rabaa. Askartii wax samaynayeen oo lagu mudaharaada ayuu diidayaa, ma fahantay? Because kama celin karo, way ku qasban yihiin inay mudaharaadaan. Waayo qaynuunkaaba oo sharcigaaba ehba, qofka hadduu dowladda oo macnaha u dhaliilayo waa inuu mudaharaadaa, waa inuu mudaharaadaa,
دك حتى مقدش مظاهرات أي سمايان إذا كم حاسو جيسين مرك محاسو جيسين أنت اللي إذا دوبنا بستيك عمل محاسو جيسين أول ريد واب اللي إذا دوبتي يا أول ريد واب اللي إذا دوبتي أنت بستيك عمل اللي إذا دوبنا يو محاسو جيسين ورعني وحنا لا يابنا هاي مايلان وحجاج أيسر أيق قبل والله وبالله هذا كلام قبان إذا كحجاج إسقليسين ما أنت خفت لو توك سنة إذا كواي كانوا كسور دينا مال البلصوديكا waxaa lagu qaataa lacag aan lagu qaataa ala qof aniga hay'ad ma sha Allah hadda maadaama hay'adeedii aan furto aan soo ay iso istaartay ay wax yar ii dhimantay wax walba hadda ii dhaceen waayo lacag ay dalbanayaan intaas oo milyan la dalbanaa yaa lagu dalbanaa masaakiinta lagu dalbanaa yaa lagu dalbanaa especially dadkeena lagu dalbanaa meelana lagu dalbanaa qof kale lagu dalbanaa ma aragteen maya gaajada idinka ugu horeeyo qoxooti idinka la idinku dalbanaya lacagahan maanta lagu kala firdhino ay kuraasta idinka la idinku dalbaday ma fahmaysiin adliista siyaasi maasha kuma hayne shicib oo meel kasta joogtiin cajaladeedu way soo gaaraysay inta qoxooti ku ah gobolada dhan waxaan dhihilaa aniga gadaal u soo gurmada ku soo noqda gobolladiina beerihiina fasha macluumaadka dhulkiina yaala ka faa'iidaysta biliis biliis macluumaadka siyaasi ma hayna annaga ولا مدحوينه ولا قدوميه ولا حلبان وح عن فرقه هاي نمرة وح عن فرقه هاي نمرة وايو انت انا بربلان كتع عاي مايلان قف وسو استاوى هذا المال انا جو شعبي انا جا قيرينيني انا جا مساكين تس ادو ذيني جدا الا اي حد حيران وح كحد لا يمله قبل على كفسد وح كحد لا يمله الما يري على كفسد وح كفسد واجو كان مجال ذي مرويان الا اي حد قف كحد لا يمله مال والبا اي جا حيران ناقو قمان عايو سياسيين تينا مال والبا هدان هدن لهال هدان دواقنو هدان حضلنو هدان دعوونو اياك يا ابو كراستي ودي غايبو اياك يا الله هاي مايلا ميا ها واك صحيح قاطع هل ناك ما جن تشوض جادا لسينا صحيح يكو دفن عيان تاس محان كاقا بحي كرنا دود ما انت تاسي فرنت هاي تلافن كو فرنية هاي يا كي سؤال قبو يكي كو صوتر سنة هاي تلافن كهسو قبسلو ما انت ارمان حساسي واي حد فرماجو بيدبو و معناها وصوف ريسي قل مدوك ما لقاها وصوف ريسي مالي دا وصوف ريسي حد كسماي وربا بو آلة انو اتوبيان واستعماله اتوبيان انو استعماله ايو ربا او افقن بيو ربا ما فانتي دول كاسنا و دول مايلان ليضا هاي واي دول وحا ليضا هاي واي ديقل لي يمرف دولي ليضا واي اساقب معناها خلط او جوغا باش يا اساقب خلط ايو ماش او جوغا اساقب ملحن يا مايلان اسكله لكن ما يلاني شعب هدانا أنا وحي تبرتين وزود ذالين وانا دعوانينا وأجادين فرماجة وحو البق ويسكو ديو يا وحو البق أيو سمينو يا وحو البق أيو سمينو يا مركا ما يلان ما أنت ما إلا الله سيدي قالي أو أفرت اللغات انت لقحر ولا فريسنا يا ولا الناس نوجيناي أيو النقضي ما أنت تاسو النقضي قالي للناس نوجيناي أي ما يلان نقضي قف والبق حرق جيو هايسا قف والبق حرق جيو هايسا والله قمنا والله فريسنا sin aanaha looga listo ya meel walba sida aanaha looga listo marka waxaan dhihi lahaa aniga shacab hadaan nahay waxaan noo furan maanta dood wax kasta oo aad maanta ku fikiraysid ra'yigaaga waxaana u jeedid waa ra'yi waxaana u jeedid waa ra'yi hadda maxaa dhahay ishaq madaxweynihii maraykanka wuxuu ka cabaadooyaa meediyaha muxuu ugu cabaadooyaa meediyahana wax walba lagu dhamayn karaa wuu ogyahay isaga afkiisa ka sheega wuxuu yiri meediyaha ayaa wuxuu noqday mid wax walba lagu dhameeyo oo dowlad laga dhiso oo dowladii laga mudaharaado oo dowladii maarta laga mucaarado ayuu noqday waana run meediyahan wax walba uu sameeyaa idinka micnihiini okay meygaag miya okay isu qofkan hadda hadalkan soo qoray meygaag okay maca salaamo maca salaamo bay farmaajo hadii la taabta farq farq ay soo leeyihiin faarabuutooyinka soo gala reer farmaajo anigu waa idin balog garaynaa balogta idinku qabanaa saasa idin kliin garaynaa farmaajo wuxuu galay wuxuu gudbay waa la ogyahay intuu baydhaba tagu soo xasuuqay waa la ogyahay haddana wuxuu rabaa buu aalay inuu tagu itoobiyaan ku qabsado rabaa meel walba itoobiyaan u hordhigooyaa meel walba askartiisii meel walba turkiya askara u qaaday diyaaradaa loo qaaday wax walbaa loo qaaday wax walbaa loo soo diroyay maxaa loogu soo diroyay idinkaa la rabaa in laydinku dhameeyo idinkana ma fahmaysiin asalaamu calaykum asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله كسعة كسعة ما شاء الله كسعة حليم الجيلان إن كستو أنيقا وحيرا يقفا كذين وحيرا أيان كام مغلي يعني إن ما أنت وحلو هلا يا بروغرام كاقا
إن لكن لنعب دور شذا يعني آلي دونا إن شاء الله دور شذا عاد دور شذا ها دور شذا لنا هذا وحسب سوى شرحي إن شاء الله صح ذلك الصومالي هرتا شعبك وحمد دورتان لا بقول يتدواتن لا بقول يتدواتن حلبان أيام وعيسنا عدك شعبك أيق أيام متلة مركز الدولة ما هي يسوي عيا لايف في كوجر تاني محمدو إن أي إن أي دور شيء قبض تدور أحمدو أحمد ما هي يسوي عيا لايف في كوجر تاني بليز لايف أنت حتى أقول لي سايق صور ها ما هي أوكي أنا قاعد أسيب الدنيا ها وش كم يقص صور كاس لايف أنت كوجر هاي قصة صور وقصي إن دور شيء سوي صور وايد عيسان لابد بقول يتدواتك حلبان أيام لو قف ديا إنا يقبضان دور شر كل مركز ورا ذلك يعني دور شعبك دور شيء مقل جرين doorasho looma dareeri jirin marka dawladdu way ku qasban tahay in ay doorasho qabato marka in ay marmarsiyo ay sameysato ay dhaawo waqti ayaan ku darsanayaa anagu hadaanu shacabka Soomaaliya waan ka soo horjeednaa xalibaanada ayaa codkeena diiba jiray ayaga ayaan aduun ayaan ka suweynaa in ay codki ay bixiyaan ay dawladdu ay soo doortaan yaani todoba labadan boqol iyo todobaatan kan xalibaan way iska fududahay in ay wax doortaan يعني إن أيقوا اللي إلالنا إن وأجنا هاي ذلك دي بياك جرو إن عذر كي كورونا فيروس أيام جرو يقف 19 لكن أسوأ جرو على دوران كرا حتى ما أسوأ كورونا فيروس جرو وده ما عارف وده وحي قلين وهذا يقلين مركي دورشان أي شعب أي كقيب قادنا يا أي ربيه كرا يعني مشان ديب أيك إيمانا يا ديب هلا بيجو لكن مشان هذا مجد عذر دار أي يعني أي ديب بدي كرا مجد عذر دار كسمان لو بقول تبعته كلا ويل بيقف سكرا حتى أنت جرانك الاستاديو مقدسه لسوق كانوا أيضا الرائع نظام كله إلى علينا يو أي هذا الدور الشيء اللي دوره كرا ما كدولة ده عدي أي كده قاعد وحقت طبعا الشعب كأنه سقطان دولة إن أو يعني وده كلام قطه إن بدعوينا إن لا دورته إن شاء الله يعني إن لقيت سجن إن وفر معجوا وقطه كل تانق وان وجين إنه وفر معجوا في ذلك إنه دور شكل دعين إن هذول وعوجين لا أسير رئيس الوزراء يسكون دع دعين هذا الكاس هذا الكاس صار بعير رئيس الوزراء مأهن حق وماله رئيس الوزراء إنه كل واقع دور شكل ذلك إنه كده عيسو وعائد إنه فر معجوا كل واقع لكن مش وعاد كده ريم يسا بلو لبلا مالك إنه يسكت في عين الفرماجي رئيس الوزراء مرك أنا قتز تم رئيس الوزراء هذا نصو دوين أنا أقول هذاك دور شوي كده عيسو كده عيسا فرماجو لقمة يابو إن الدور الشقب تضلك الصومالي لقمة يابو لكن ساس أي تهاي رئيس الوزراء يكون واقعي إن شاء الله دور شيء ذلك ويكده عدون تدو إله إنه وين يسكت على نفسي تدو حيله ويدع تدو حيله ما دعويس ويدع عيسا ويدع عيسا أنا أقول لك farmaajo asigana markuu qabsaday jagadaan yaani uu ku soo buuxiyay yaani waa guriga ugu dhow aadeenii maal uu tago oo aan jeera daafad uu ka soo xunay farmaajo Ethiopia ee ciidanka Ethiopia yaani way la socdaan marka Allah iyo Taala xaqani Kenya jooga inta Ethiopia jooga marka dalkan yaani waa dalkani waa yaani nin walba soo raba ayu ka sameysanaya nin walba waxa gacma gacmaysanaya beesha laakiin anaga maxaa noo daran Ahmed oo anaga maxaa noo daran Maylan inaan u istaagno oo hatta les jafjafa illa in shabeelada hoose si aan maarta doorashada isku soo diyaarin illa hadda dhaqdhaqaaq male ah wuu jira dhaqdhaqaaq wuu jira dadku soo sharaxay oo Mailand ku dhashay way jiraan waxa kuuka jira Saalax ayaa kuuka in ma sha Allah ninkii inta ah ii sheeg adiga liban Idris Abdetaktar ka soo qaad malahan in Sharif Sharif laba Sharif labadan Sharif Sharif Hass شريف حسن شيخ آدم يو شريف شيخ أحمد دبلا شريفين إن شريف حسن وعوض هنا إن يتها اللجوء إن يقطع يوم في الأيام اللجوء هو الله سياسة إنه قصوى الله أيو ربع صح وأنا سجينا شريف حسن ما من هنا ده سبع ربنا يعني إنه السو شرح هاي وضع اللي ما دحتني ما دحت أيام ربع ما ده هنا إن وانكسر جدا ما ده هنا وأنا سجينا ما لنا تيجي دومي برلمان ماشي كبحه شايف حسن وهو صعب بيننا إنه كراس خط هوالنا ضد ربا فوق أها وحنا مقلعين إنه قدومي كرسي وقدومي وصل صعدة يا ليري شريف قدومي برلمان أيوة صعدة هم يجلس أقول تاسن وامي عن قلبك أح ميلان
قدومي بارلمان إنه ماشي كبحه مركز سليم حسن وأسعدنا وسودوي أنت أنت أشكو ريسو ما حان تاجرنا وين الملام تاجر مو موجودين ما تاجرين أنا صح إنجنير سيخ إنجنير صالح ياسين نظيف أسكو صالح ما شاء الله وسودوي هنا إنجنير صالح مبعث حينا يا كلو دقلقاء حينا تركز كلا إسكدا نظو حواي مارت أنا الخرق إنجنير عبد التكتر كسوقات ملاحن هذا الكيسة ما حواي مين لقب صالح نظو حارمنا أنا أو ماركت إن أو أدب أو حارمنا رير ميلان مارت حرين تودو يستيقرانونا مرنا أنا بدأت قدال نوع علينا يو أخو بديه الدباطو يمكن نصومر عندن نقول علينا أنا مرنا وحارمنا دب ماركت إن ودل كان يدد كان يكن نحايا رمنا إن شاء الله إنو بس أنا ذكر أول على هنا أدرس كنا عنا حدودنا وضلينا وحدودنا وضلنا صدق صنع يعني أنا عدك عن سيني ترى مركي أسوس وشرح لنا ماذا حتى ماذا ذلك الصومالية شريف أحمد شيخ شريف شيخ أحمد أيوه نيكي جلافظ نور دقي أو نحن سوريا صح سمي أو متاكي أسق أيوه مركي وعلينا صدق صنع يعني ندم بتعنيه هل صار أيام أسوس وشرح لنا هل كيس صار أسوس وشرح لنا إنك أيام اللجيء مركي أنا جنا مركي عدك هنا سنة كاني ماشي دل لو وجهت يا الله آذينا إن شاء الله صح ما شاء الله تبارك هدي هدي بس أدرس كنا هاي بلا هوية أي تو كذا أنا عد هذا أي سنة نظيفة وسي ويان من مايلاند ولا شيء وكل صوتش راح يمر أحتني ماذا أو أي كل حدان ما تقول وانو كل حنا عد كنا أنا جاي أسكت ماشي دم تنو عين سينا ما شاء الله نتينا في السنة لا وعبرنا كم قليل صح أول بدن تيسا تينا في السنة لا وهذا ما تيا سيدي ولا لا أنا هيو أنا عد كنا سيا هيو أنا قاعد أنت كبعينايو إذا أدين الدنا لي هاي أنا قاعد الدنا لي هاي خير دارون الدنا لي هي أنا قاعد الدنا تي الرع أنا هوية الدنا تي الرع دارودو أدين قاعد الدنا تي الرع مرك أنا قاعد مايلان أنا وعند الدنا وجرتا ميسي أو أنا قاعد واحد كذا عند الدنا وجرت وين أنا كبر قط النعوت كنا أذن كل سلام سحني ما بودن تي سودن بيلوين يعني ما شاء الله ما هي مشي ثلاث قعدت كان ويسا يقص هو عبي كوس كان لايف توجرو ويقص هو مشي وما تصدق أحمد محمد ما هي قمنا قدومية تنجوك على اسمها مايا ما عبد النور اعترف كان يقص هو عاي اوكي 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 افيانك اوكي وانا افيانك هو عترى تلمبر كان هذا ادي يقص هو عاي سماشي اسكو عدي انو قصو درسور باي امالينا رأي جيس وما تصدق أحمد محمد ودون قدوك على اسمها هلن سلام عليكم سلام الله مرك واقع ساني والبدن وليه سو شيء واي أحمد محمد وارون تيس وعجرين والبدن وليه ني والبدن تيس وقدم بيلوي هاي مرك غير ما يلا مرك محاود يد إيجا ندم تودي هنا يكفي كران ني والبدن ماشي عندن وليه نين صار كسينا يا ملك نين ملب كسينا يا ملك نين عانو كوشوا يا ملك وجد محيها تول محيها تول لقولي هاي ولا لا نهائيه أف ما ماي على وصو هذا أقول لك سلوا هذا نيه معناه إيه وشوف واي هذا مرك دا لما أهانه ما أدري أنتي لما جوجي أهبل لما أهانه تعالوا وين عفير ستة نيمو البدن تيسة أي قدم بيلوية نيمو البدن تيسة قدم بيلوية مرك وين تعال عفير ستة عادي عادي قال رفعت سم ده كأجي أجا جيسة كام ما بيكون الجيران رول كأجي الله بني لقيسته يا قال لك ترتموا يا مرك ما عليك استفر ما عجلة هذا ما هو جان سناني وامية كم بني الكلمة هو جان سناني وامية ني ولا بدن ولا مرك وين عدن تين في رستين دن تين سأكو جاي كرتين دن تين وحكو جاي كرتين إذا كوا جمع إسقاب صدق أو ما أنت عتسكو معي هتولى إسكو كان ميسان إسكو عاوسان كي العبت هستو بزنس كأها من ميلان قصة عضو إنو ديسو أو مدح وين نمو ديسو أو شر الله سمايو أو معي هتولى لو قدر تمال ربع معي تا شفتان شفتان معي تا مسحرن تين ما أجي معي تا شفتان وحنا عليا بتعسوا يعني وايدت كأنه ما أقام وحكو داعي ما فهمتين فرماج السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ترى بكات بارلي صدو السلام عليكم قصة ماكو جبتها وعليكم ورحمة الله وبركاته حليمو ما شاء الله قصة قدومي
حليموي مركون كوري تورتا سيما هنغا ما دمانتي إلهي سبحانه وتعالى عسكله هذا مو سين إيدي دسي ما هنغا ورياشا مايلان دي سنتي مغلي بلان خير مايلان ميل كستيو روغان ولي بلها ولا ليالو كندرمدا كها خوران أرتن لان كندري سادس دوبا دلي صح أنا مركا أنا قدوة ولي بفضاء إن كان الله ما إن شاء الله قادو ولا لي أرتن ميلون حسن على كاره ولي بره دور شل قبضة دور شدو سري ما نسد لهم قبضة من إن شاء الله شيء سبب سدور شد لهم قبضة وارتو من إن شاء الله شيء ميلون ولي بوها ورلو أم بوم باي وي كا كرو يا راس كرو ما رو بنانك إن ولا لو أم بو هي ولي جرب صح ورلو أم بوم باي وي كا دور شل قبضة ناري دور شد أنت لقبضة ونو بوغا إني أدي أفرت سنة أنت مالان een wuxuu joonaa waliiraan ka dhiman laakiin doorasho la qabaday oo afka baar jeeyay oo dadka maanaa shabweynaa iyo dilay kin roonyi maanaa yaalkeer yar la sheego ana kulli wali ba qabay sahma ah doorasho waqti jeel deeri waqti jeen wal qabaday laakiin sidoo la qabaday ma in sheego marka meel wali ba arga hayna intii war la on bombay way ka yaa kroon intii ta maanaa war dhoobahayaan een million jeet ma yaan maana ee kulli wal fahmahay sax een taas doorasho markana ka baa erer mailano en mana hiblo an kadaran i hiblo astiana ma banka iyo sharaf iyo karaamad adalata toodi aaw dibaatada ku jiraan aaw ma u jeedan ba ma banka iyo sharafta markii aan laha fiiri soomaali qabir wal ka geysay 4.5 qabiilkan ka bileer ilaahay ka dhigay geekin tii aad arta ma ah hoobun maana haana soonina safada waayaan hiblo koon ka shubaan intaad arta ma وشرفتي كرامه وليبه كجرت ورون تورشاس حديثه بنانك في سورنا اركاس اشراس ان انت اس ديار شعبك يا سياسينتا يا دك سجان قاده معنا ولا ديار ست الا وليبه الاي وليبه راس الصوماليه اي هورتي الا اقلده وقتي غباب سوى ارمي لك مره وليبه انت فرمين كفراي مركي سن لاتين يقولوا كوب سنه من هبلو كون كشوانا نو اوايت مايا مجر ورا 4.5 يلا كير قبيلتن كستار يا ما فجر جيك اوت كفيتو ادون كفيري مريكان اوت كفيتو استعمال روش اوت كفيتو استعمال يلا اوت كفيتو كو استعمال كور اوت كفيتو كو استعمال كور ادو او خير ماي لان اتا او ديغل مرفلاتا قوميد الهي كي دكي او وليبا قوميد وين وليبا ما شاء الله رمضان بنانك ادتا قوميد وين الهي كي دكي قرن لمدا بنانك تال جيك هورتا ان انتي هو سانس نادو een maana meeli higsiga hay'ad hoosnaqdo ada erta een kulli ana waliba qoymo ka haboon sababtoo ah ee od ku fiito kuntii aad isticmaalo ma maylan digli mirifle intii uu seera intaas intaas mana anfacaasa hadii barnaamijka socdo waayana unii simbirishal ana sida Soomaali inta ama maylan hatta afka goonu hadii ilaahay ki rooni dhulka ilaahay subhanahu wa ta'ala ki beerde dhulka intanka bilaaran ilaahay ki si lama way gudaha jo ilaahay kiddi marka horta reer mainland digli mirifle ka soo roogan wali banka baaqay intii aan erna hiblow ko hoob un gord waan hiblow koon ka shibaan intii aan er sababtoo ah lagna mun ka shibaas adilkiin ka shibe adil ku tooga adil maana laaki jiidade maana wali ba ku tusaase markii aad nagada fadimada haween gudoomi baarlamaan markas may laakin kana nag markas adilkiin baahan gudoonka bilaaris Soomaali aad u marka maana maylkiin si gudoomi baarlamaan sharci gudinta Soomaaliya maylkiin si sababta laakiin si wali baa awooddaada leeta iyo maana la aragahay laakiin digli marifle awoodiyo leen ilaahay ma tus wali bal aray murodo ilaahay maana awoodu si leey ma tus hadii si leeyahay fadna magaalada dhon magaalo ku baaqay fadhiyada marka digli marifle digli marifle awoodiyo ilaahay ma tus laakiin wali baa ilaahay ku tuugana intii awooddan ilaahay ma tus dhamaantay هذا لما آمين بو آلي يساكو بو آلي يساكو إلا إيه قومر يبان إيه بار دير إن بلكون الله إنن ورير مايلين الله إن يا إتوبيان لن ودد داد كم يلجوه إتوبيان كلك حسوق لفضاي شعب كلها حسوق لفضاي لساكن تلا دماي لفضاي هو لا لدع لفضاي قبرو لقصود لفضاي غير مايلين صح إن ولي بلنا ولي بلنا إن oo biyan kana waliba oo dheerinka gud biyan hadii ada maana dhulka una lahayni afar qof oo dhuna qaatiyale oo dalankan haana oo adeer ay ka jab jamooyina
أنقرضان الشعب يوم مثل عيان هديك أرن ساكو ويبو آلة يا حبض لك قبضي شعبك خير ماي لين الله دماي أو هذا لها كيدا على عسي ونيسين ولبنين بلنغة حبضان نين بلنغة لأن خير ماي لين هديون أنا صح هذا لمات ولبن تباغن كدري ولبن تباغن كدري دقل مرفلو دورشي تضبيلو ذاك دماء هديون دقل مرفلة أنا ماي ديار سنن يا ميلتال ورون هديون أن شعبك دقل مرفلة يا سياسيين تا oo digli marifleek dan qalaasi aqoon yahninta iyo professorada digli marifle waliba inta baaqanka diray war ii horteel aqalabay dadka is diyaariyana hubyo gadadahayna meel kasta iska diyaariyana hadii wal sinagadan inta meel iyo lahayeen gareerada iyo lahayn masgud iyo lahayn inta difaacaan fadaayeen unmayn inta yarsan horta taasna inta isweydiinaa hadii aan ahay digli marifle taasna baaqanka diray inta aan isweydiinaa ii inta lin diirnay horteel aqalada ولكن ديار سو كورنان تي اون ديار سنا سو تو ا ارغايتن دورش معنا سيد او كنتي هان اي افمل ابا برون اي يا ميلون قال سو تو اي مامو مامو سقرا وكسو وي كرانيه كسق مام مامولك مامولك مقدشي روغ في الصوماليا نمن كروغان حسن على كيره بنان كاسور مي وسيري لشري ولي بير دورش قودا دورش داد قودا دك من شيغدو وقتك لقودا من شيغدو دورش سيدين دياس من شيغدو marka wali buuxa shacab wali balan dibaay maana afmale ababurun lan dibaay taasna isin hoos banay maana meelun afmale ababurun waa ilaa dawlad mismaamulku markaas jeer doorasho saysan qobadan warqadantii saarto dadka lin idaay waa laakiin adeeg male doorasho qobadan leh adoo hal imi jeelan yaa doorasho qobadan arti yaa lamid ay taas waa mar hisbi ma samaysan farmaajiyasan alkeer hal hisba iyo leeyno iyo ku dhawaaqan ma jeer هذه دورش ديار يعني حسب كما يصير فانتر تنها قلفة ده صح بينك ما والله إن تنكلا ولي بنت أنا فرن إنك دراي ده كا دقل مرفلة أو أسكرته أو أسكرته أو دقل مرفلة هك جيدا بقنا كدير المرفلة كروغان ميلا صح ورو أهل سين كسرنا سومالي سومالي الله أهل سين كسرنا سومالي سومالي الله أكل والش اللي إلا مقرج يوصل له ولي بنك باغي هذه سين روس مرا أهل سين كباها ضان إسلي سيدي أمسون كل هذين وذو أو بنسين الفنسيان أو بس مشيرن كغاضة مشيرن كغاضة يعني ملكين الفنسين وذو وأنا إلا يو الفنسين جاي ملكين الفنسين جاي هاي ورا ولي بوها أمسون من نقطن مكان كين شرفتين ولي بقدر أنت تقولي مرفلن هي لدن أو هالميل هسك اللي جاي سنة مكان كين شرفتين هرا نقطن مرسى إيدي أنا سين سلام هاي سلام الله هذا ديره ولا لي وأنا ما هزنت إن شاء الله إلهي ولي بوي دسنا أبغى أنا قلوب تنا أنتي لهاي نسينا بقانك إيش رفت دويل مرفل اللي أنت كيف شكر فد أنتي لهاي نوا دور شدنا ولي بك له المامي إذا تكدي لي مرفلة أو إنها مشرحين ته وروني قرب كن سرون قرب أسنين كتيان والقل ولي سن أرتن عبيدان لكن قدومي برلمان جي كيسنا كنا قتان أني سن ولي بع دلالي قدومي برلمان قدومي برلمان أفضل هو بيسن أرتن مقانكي شرفتي ديغل مرفلاهين ميلاكا كديدان ان شرفتي ايه كرامدي ديغل مرفلانا وراهم بربوري ده ناتن ميلي لاني ودا تاسن ولي بلانا كوانتوا تاسن ولي بلانا كوانتوا مرلما دي مرسيد هاد هال كوانتوا من باهنيني ديغل مرفلي الهني ديكي معنا فورا الهني ديكي اتفيتوا انا لنه مكبريان ولا وانا ساهي كسوكو لنه من دبس رمان مقانكي شرفتان صحيح سياسيين تدكسك شغاينو دون قاطعك أن أنت إلهي تاسفهنسي يا إلهي إن كتوغان شعب وينا دقل مرفلن أنت إلهي فهنسي يا إلهي إن كتوغان ولا رأيه سلام سلام أنت قدومي ما شاء الله ما شاء الله تبارك وعوها قدومي ما شاء الله نيو آر آر أي وهاي غير الله سيو مرفيا عنو دقي رنتو أيو الشيغي وايو وعوير أنا قدام بوحان الله قدقى أفمالي أبابرون وارن تقدقاق مالي وح مالي ee maxay ahaa tole siyaasiin tani hata la tashan leen male wax maxay ahaa tole oo u jeedno hada dadka is sharaxayaan qof walba oo is soo diyaariyo qof walba oo is soo maalgeliyeen anaga ku weeni dub af male ababurta uu ku sheegay way gudoomiyaha ma sha Allah hadal fiican uu sheegay qofa isoo wacaayay hada ku hada maxay ahaa tole hada soo wac qofa isoo wacaayay ee haday arkaysi live aan ku jiraa iga soo wacin inta please please isoo wacin live aan ku jiraa taleefanka iga goynina een maxay ahaa tole qofkii rab inuu isoo waco inta ay iga soo waco kaasi iga soo wacin please marka maxay ahaa tole waa run
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سو دواد كلينا مركو ويلا وحو يدهاي ويلا وحو يدهاي حد يسوع تليفون كي وحو كقريها بروجرام كماشان كسو قرته كسو قرا يقصوا أنا وح معناها أنت وح قرا on safe grace تكون مسوي عكري مركو وح واي أنا سيدو شيخو أي قدومي هاي سيدو شيخو أي أحمد محمد أو قدوم كأن حياته ولا جوكت عرس أي هولن معناها قف كيس كسو شرحه قدومي نما أنا وكم جرنا وأنا أسكو شرح دين مدح ويلي وح قدومي لهرته كبيرادا سيدا كورونا فيروس عمل كرسي قدوميها أو كرسي إن قدومي نمدا سيدا كورونا فيروس عمل أو ديرادا كورونا فيروس سنك ما لقى حيرانين إنه كورونا فيروس حتى مركو سعودي سو سنك لقى ما حيرانين سو سقمها جوانتي سو الله ما قشنين جلافيس سا سو كلا أيان ربنا قدومي كرسي يسأينات سيدا كورونا فيروس أتوقع عرفتان إن هجرة وكم سو قبل كري تلفن كي وحكو قرية برنامج كمشان كوسو قرطي سو قبصة واسأل كوكو سيف جريسو كبعد يسوع مركو ولا ليالو مركو واحد إذن الله يهيك قدومي نما سيد كورونا فيروس كورونا فيروس سالس كم إلى لين عمل إسقى إلى عليا وايو أنا كم تحتني ما ربنا حتى عرفتيني أنا كهر مرجعنا حتى عرفتين إن أتمحيها ترى نلول في عن عقلنا حتى عرفتين رير مايلان إن نلول ونكسن أو ما شاء الله الله غش كان كرو أي كنا ولا دان وايو أنا كت وأنا كوينا أنا وأسيس أنا وأسيد غوبونا لكن أولادي ني يري يري أو محي هي تولي قروح ضبطنا أو واحد برشد هذه مسكحة هذه أفرنات أو علن كقادلة كل حبسية كود الجيران ما وقتي نرت أولادي ني كل حبسية كود الجيران يا قلي يا قلي إلا أن أيا اسمك قلي يا قلي ضدك إذن كليتك إذن كوأه أو نرش إذن قول لا أي حبسية كود أروريات بوتلا الحبسية كود الجيران قبل كست حبسية كجران بينما نفتر كيس حبسية كجران لأن يرى مسكح ذو ذي آد وكرتين أو والله علمي قو إيغو كدوغن حكمة إيغو كدوغن هدا أركتين الذي ما شاء الله تبارك لأن يرى ذي نسان ما أهايا أيا والله حبسية ذك البوحة وعي أباين فريد ما يباين وحي قلب صدين ملك قارة جدد كلاقة عروري أو وحي سن إيغا إيهان لغوت المامي يا يالي قف أدوه ذا يمالك حلمان أدوه ذا يمالك قوتي أدوه ذا يمالك مدحوين قدوا ذا يمل كل حبسية ذي كجيران يقاج كود الدلوسة وادلين يرى مسكح ذا ذي كرتي واي وادلين يرى محيه تولي علم له واي وادلين يرى والله مدحوين ياش حد صار كعلم بدن واي والله دتك حلي ما نذا لا ديوي إيه دتك حتى إسكو شيء غاي مدحوين نبو إيه دتك قدومي نبو إسكو شيء غاي أيه كعلم بدنه والله دلين يرى حبسي وكو أرسا وادلين يرى كرتي أو مسكح ذا ذي بوعده واي أو علم أي ليهين كو حتى كراسة ما وقف فيها أي سلهين لا مقوره إلا دي ولا مقوره حبسيا لقوة ضرورية وحو حد لا يمله قف الدعوان لا يمله قف حقوق ذو ذكاء لا يمله ورمحان النهاي ورمحان النهاي دار النهاي رير ما يلان محان النهاي أنا قلت على يا بنا والله تاسوي والله وعيل السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله قصة ما هي ما شاء الله وريا صقل هذا هو عليه ما إيش لما سنتر نوا أرمى هذا هم اللي قاعدي أما أرمى هذا هو هذا راح يكون أرمى الجيران وانا نبه إن اللي فلان كاية نبرهان تسمع يكو إيد أنت وقتك اللي كتالك جالي إني أرمى وسيل لو هذا لا ده كان لبرارجي walla in sheega lanke hundro hundro meeda la halki lanke hajeedon hundo jey safayle la aan feeda soo ka qayb galan wala dalka ka dareera saada sheekti wadanka mayba jiraa han doorasho ka jarta mar dhawna dhin doonto insha Allah hadii ilaahay era oo sida la falo iyo nagata laakiin hadii afgembi iyo sheekadaas ay imbato sheekada waa arimo kala waaye wadanka xaalad kale gala kora marka taasi muqoddo dheerado markii aan ku bilaaw dhinigaan oo jubooyinka waa dad buu ala eedaba Itoobiyaan ee landare oo la fadahay in la xoreeyo horta buu ala hal xoreeyay muxum halku saaray dadku roogan ama may leeyahay is deegaanadaas dhan aan iska shil gudubay laakiin ay leen wada buu ala ona toa taagarsana ene dulkur lo xoreeyay taagarsana ahmed madow oo ee lan oo ku koy itoobi sida marahaanta sana deegaanada si sax ah in kala aan intii madowina ka nagada xildhibaan nama xildhibaanka nagada kora
waayo dad ogaadeenka ku tirsan meelo deganga jaraan malan diidow xildhibaanka nagada koran laakiin heer madaxweyne intiyo ka deeran gobolkaasi ama gobolada jubbooyinka iyo gedaba ma ah ogaadeen meelo ku badinya lan walba meelo lan ku badinya lan walba meelo deganya oo usuun ku badinya marka taasi horta intii ogaada marka taasi la qotaba haddii deegaanadaas la xoreeya madaweyne la saara lan maylan ee ama maylan hakijeeda oo xaq yaa may buu ahaa waa cadaaladda sidee la fadaaya nagadaas laakiin haddii nagad axmed mudoowe riyaana mareexaana dhiibana mareexaana usuuna deegaanka saymaa waa ku badanba taas leeb hadareerta hal magaalo oo onfiya oo mareexaan degin mayba ka jartaha garbahaare ka jarta garbahaare nisa dabuurad lama buurad lama dhatiyo yahay imoorfa ku noolan la eroo lamadaas buurad dhatiyo la ku absado aanay seedi laakiin geeska rooga oo lanka kala geeska kala rooga dayni aad yaa nis deegaa garbahaare tirkin sheegow oo degan reer mareexaan marka deegaanadaas goradaana ha marni baar dheera kulli ilaa iyo aad deegaanada gedo oo dhan ha mari waana walan ku badiya dadku mareexaan dheero iyo nafsadiya xakman leh iniyo madaweyne ku nagadaan deegaanadaasi haddii oo xaqiiqda iyo sidii walan jaran laku hadalow cadaaladna haddii la fado sida hadda lan qaybsadahay dowladda dhexa 4.5 iyo weliba qabaa'ilada inka badan lan qaybsadahay tusaale ahaan madiidanka sareyta sidiida ama madaweynaga gudoomiye baarlamaanka ra-iisul wasaaraha mayba qaadaana sidiidanka sareyta meelo ra-iisul wasaare ku-xigeenna la siyow isaaq la qasiyow inkastoo isaaqo suna ku mid ayi dadka oo maaleeraa isu soomaalida un badan tusida oo la katariyow hatana saaseto iyo mayba loo maqanyin deegaano iyo loo maqanyin saas darti ya mayba mahelaayana ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo naftarjo xagan layn intiyo madaweynaha surma madaweyne tartama reer somalilan haddii somalilan iyo haku biirta soomaaliya laakiin inti somalilan iyo hato moqonto gooninis teegahayta iyo fadahayta iniyo gota xakman leh ini walgudoomiy iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen ku badan qaadaan xakman leh waayo goboladiyo dhan oo iyo haka gala fadeen ku maqanyin marka lan walba saaso haddii geeka somalilan lanku darar usu era may madaweyne ka nagaday koonfurta kale ee soomaaliya ama iyo gobolada ama dowladdii dhexa madaweyne ka nagaday usu era dadyayna goboladiis lagoosinyin xaqmanle taasi saasaato axmed madoowe xaqmanle intiisa ka nagada waayo ogaadeenka kenya etoobiya ku badiyin kenya etoobiya shal deganyin deegaanadan kala dad kale degin dad kale yiraahay ku abuuri iyoona xilliga la sheeni waaba taariikhda dhikaase ha taariikhdiiona mudhumaas taariikh dhumaasa ma ah inta badanna may buu ahaa dadku mahaatiri ku hadalayaan lamada qaybadba aana mashal qaadow hawiyii daaradba may buu ahaa khiyaano dareerto may ha ku hor jeedanaa digil iyo marafla ama reer maylan iniyo horumar diiranba maba ogolba waayo haddii reer maylan qabsadaan xelalka ka sarayta ama deegaanadii iyo nabad nagata mayba ogsiyin walhasaarow ka ay isku leh maylan a isku leh siyaasad wanaag ay isku leh reer maylan a isku leh may welide soomaali oo federaal on gorana yar dadku reer maylan ama maylan hakuji surumeena sidii oo dalka soomaaliya usu angaado fadi federaal angaado fadi ya surumen lan soomaaliya oo xilligaasay federaalku fikirayna ma jarna geekana may buu ahaa taariikhda waal dhumiyaaha garow yo liki leeyi garowa tu iyo garowa wan iyo lambi federaalkiiba laakiin ununa dadkaano landili ustaad usmaanga landili dad badan oo may leeraa isu digili marafle ama reer maylan eh yaad landili intii soomaali federaal an qaadana dartie waayo reer maylan mayba diyaarangayna ini federaal qaadan islamar ahaantaasna mayba ka fikirayna dadkun qafalayta ku hadalayan ama mahaatire ku hadalo in reer maylan inti walba wada qeybsado korniyo ogaadeen may welidhe nimankan noo hunguruweyni hunguruweynana ka jarta marka dadkii una noo horeeyey
iyoga fikirki iyo lahayn umay bahayha fikirka hadda geeka lan roorahay oo hayni Soomaali federaal wada qaadato hatana deega laakiin musurtiga iyo dadkii onono horeen may ba kororeena deegaanadu intii la wada dhaca waana dheedi hadda wa umay bahaytayna ilaa iyo afartameedi sadameedi yahayti iyo wali ku horey waliba iyo orfadaan deegaanadu intii fiyaawada maamulsho iyo suufsan dadkii qaxootinimo ama meel eraayisa keenaantanama unkooyan deegaanadaas iyo hadhowayan iyo walsiyan hadhow dambana haddii la goordo waa hooy isin shalaysin oo nisin sheegnaya deegaanadii heegua isku baha iyo arag oran ya fadaayan laakiin suurtagal waa ay tahay meel eray maalkii dawladda siyaad bara dhalatayna meel erayha qabiila la duugay leeray intii dadkii lahaa aruri haya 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 qabiilka waa af Soomaali qabiilkii la duugay leeray may soo biyay siyaad bar dadkii roogeen aanay ku sheekeen saraakiil la gobada maraxaan la seelan kan reer baad iyo soo ay wali tii wala marna ba itaa marna yama aragaas ah lan inta ka sana ciidamada halka jaray oo talay ama usmeelan talay intii koy yama leeyay bedelayta usun reer baadiyo walu su gorda umale xilalan dhiibi bes weel ay lahayn general ay ta may balan ku bilaaw jaray janan iyo wal ku sareeyay in ku bilaaw jaray wal reer baadiyo ciidan haa marn ciidan walban ku gordaan gabiilna hadduugniyana neeri waa khiyaani haytidaasi marka khiyaanada dadkun wadaan hatana ma bilaawin dadka badid iyo mayba taweeyana intii hadda bilaawti laakiin hadda ma bilaawin waqti hore ha bilaawti wili shay haa helka siyaad barasidii isu ku qabday iyo fadeentii wal yar qodna sheega maadaama uu sidhimadii hatana wala unoo meel eraayso magaajeen kaadu meel laakiin lankiiba taariikhda wal ku qorta ama taariikhda isu xagala inii lagu hadala waajib waay siyaad bara xilligii isu xilku qabday ama wadanka afgambiyaayi mayba gudoomiye baarlamaan hayaan lan reer may lan ee gudoomiye baarlamaan hay isagii siyaad barana wadaay hayeen marka siyaad barana general kistareen wadanka yaki jari markii xaaladda saasnaga timad weynigi dhimadi siyaad bara liin weeri may dareenay maadaama uu ciidamadii dadkan ka sareeyaan ka jareen la tala in la tala dhaanga lan ku weeri markii Soomaali kooy xaaladda lin sheegay soo ogaadi wadankiiba afgambiba lan ka gudoomi baarlamaanka hayo dadkii dhan wada qabsadeeyada wadankii dhan afgambi waa dawlad military anaga tii dawladdii dhan subhanallah taasna tii afgambigaasna tii waa khiyaana dadkan ka jareen sax dad badan iyo naftaja fadaay afgambigaasi oo ka dhicsooga jira sax markay daanba xitaa ilaa ay dawladdii burburtay ay diid naftaja afgambi way di jari Cabdullaahi Yuusuf Saasato afgambi way di jari laakiin suurtu gal waayti intaas ay dhon iyo la rooreen iyo la ku faayeen iyo la dalka ku deguway reer Maylan inta badan gal dulmay jari dawladdii oo siyaad bara xildhibaano badan mahaysana wasiiro badan mahaysana wasiiradu farakatar sahayeen oo jawaaray markaas ay isku kumid hay eedan garaaye marka hatta iyo dad madina era doorashada inkastoo hadda doorasho dhiyaas afsul ka leeyay khayri farmaajana is khilaafen dadkii inta badid iyo afyo badiyay laakiin khilaafka say may la era kore la walba may baan roorahay ha sidii madax ka naga lahayd sax ana soo ku galo gree shir mootabartaada ah waa galo gree hadii iyo lamba goonishii hantartama waa iyo ba ka saareen taasi waa sidii la fadaayo in iska dhiyaan dad badan hadan ka jarta may ba yero aftiine faday walerko ana aftiiniyay ha nimankan horta khilaaf jo jar laakiin xasaas man buurum mayliska hay sidaha ay madwiina nagade sax
أو لمدة لمول بمدويني وسينينا سحن الشرفة فده صح وبلغ رأي على نور هسكون مرجينه بلغ عن صار وابحي هاي ها لمول بما بمباه يعني تيس مدوينا نقدر لا عكت لك ترت ما هو ولا عكت الشعب كواي تي قعدتي هو يعطيك مساكين تلسوسي شارتي كواي ها حتى نشيله الشعب تلسوسي كي عشرت لك وقادي وحنا على سكوت درس لو ترتمي لعاقت لغو ترتمي لغربة أو إن داتك لغو قطو لغو إيبسادة واتا صح يوحي المقدشة لغا عروري داتك مساكين تاو عشورتو هايو عشورات كمقدشة لغا قادي دمان لعاقها واتي قوف كالو نمكاس لعاق مهستان صح وينو أقنحي لكن لعاقت شعك هستان لعاقت شعك رباطنا دورشكو قلان ايكو صلاتان هادي اي اسكن دعاد اسكن دعوغو ورن نقضو الحمد لله وحنا الله ناقص انا اسكو بعوضه غير نوق جيران دنا او جيرتا سومالي او دن اي دن او جيرتا صح سومالي او دن دن اي او جيرتا ماشي واي كبخايا لبدودبا عيد دورانيس ملحن وا توغو تشتاي عيد دورانيس ملحن وان لو اوغيهي ما انت خل دبانده ما حدلي كران خل دبانه بدن او لبهدلا جيرو صح خل دبانده waxay ula dhaqmaan qaarka ayaga ay rabaan tirada koromkooda intay kala baxeen inta kala waxay ku sameeyeen madaxtooyada ma tagi karaan xilbanaad kala soo haray madaxtooyada ma booqan karaan ma tagi karaan qof qaraawadooda hadii la xiro madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha lama hadli karaan oo ay ugu sheegaan qofkaas inuu san dambiil ahayn ama qofkaas inay garanayaan ay daminan karaan xitaa ma sameyn karaan waayo qof walba mucaarad ayagu uu ku noqday waxay ku sameeyeen takoor ayay ku sameeyeen ama waxaan dhihi karnaaba way karantiileen madaxtooyada ay ka karantiileen ma soo gali karaan marka nimanka siyaasadooda aad ay u ballaaran tahay waanu ku warqabnaa waanu ka warqabnaa anaga maxaa noo danay wari anaga maxaa noo danay annaga waxa noodana waxa jirta dad mushruuxin badan oo digley marfla ama reer maylana jirto oo maanta soo diyaariyay raban inay xil u istaagaan laakiin ani waxaan oranayaa maadaama reer maylan raban inay u tartamaan sanadkan madaxweyne waxaan rabaa hal af inaan ku dhaqaaqno ama hal qof inaan dirsano oo aan meeshaas ugu dambeeno sax looma baahno qof walba inuu meeshiisa ugu cararo tusaale ahaan adiga musharax soomaadid ha isoo diyaari dad keenso qof kale musharax soomaan aa soo diyaariyo dad ha keensado tirada tirooyinka hal isku daro marka hal la mideeyo laakiin annaga shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer koonfur galbeed ama reer maylan aan isku duubo koonfur galbeed waa meel kooban laakiin reer maylan markaan dhaho waa todoba gobol iyo wax la jiro ilaa iyo muqdisho ilaa iyo xuduudaha kenya iyo ethiopia ayayna soo celisaa marka dhulkeena wuu ballaaran yahay markaan dhaho reer maylan waa sida inkastoo gudaha kenyana aan degannahay gudaha ethiopiana aan degannahay laakiin meelaha aan u badannahay waa inta waxaan u baahanahay inaan lahaano hal qof oo aan ku duuli karno laakiin qofkaas iyo noqon karaa waa inaan ka fiirsanaa ma dhahayo injineer saalax ha noqdo ma dhahayo shariif xasan ha noqdo waa ka fiirsanaynaa qofkaas ama kuwa kale oo hadda diyaar ah oo aan rabin inaan sheego magacyadooda isu soo diyaarinayaan brofesorin ay qayb ka yihiin aanan rabin inaan shaaciyo magacyadooda maasha allah ayna soo socdaan insha allah waa haddii ay wax isfurfuraan ay noqoto dhab in doorashadan ay dhaceyso waa la arki doonaa dad badan soo socda oo musharax ay noqon doonaan amaba musharaxiinta gadaal ay ka istaagi doonaan oo caawin doonaan waxaa jira musharaxiin badan oo fashilmay waxaa jira oo dad badan oo siyaasadda reer maylan aysan ka gadmayn inaa jiro hebel hebel waa ma dhahayo kama gadmayso laakiin annaga reer SMC ahaan iyo jugto culus ahaan waan bilaa shuruud la'aan waa ololayn doonaa laakiin hadda ma ahan waxaan u ololayn doonaa shacabkana aan u sheegaynaa annaga ololaheena wuu dhiman yahay waxaan idiin soo raadinaynaa
ama balan aan la soo galayna musharax oo u taagan shacabkan Soomaaliyeed iyo reer Mainland ba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan xaqii Mainland nin keeni karo ayaan u soo xulaynaa wali waa la fadhiisanaynaa balan baan la galaynaa inuu shacabkan sida annaga aan u doodno u qeylano ee aan uga dhibaatooyinkooda aan u soo bandhigno musharaxii oo dhaar ku maro in arrintaasi aan mar walba aan ka hadalno dhibaatooyinka aan soo bandhigno oo aan sheegno uu wax ka qaban doono ama wax ka qabanayo qofkaas ayaan waxaan leenahay qofkaasoo wax idin qaban doonaaye shacaboo qofkaas hala soo bixi ayaa idin dhihi doonaa laakiin hadda idinma dhehayno hebel raac hebel raac yaali idin maxay eeto maskaxdi yaali idinka gelin yaali idin use grainde sida mosky yaali yaali idin isticmaalin waxaan leeyahay waan idin soo gudbin doonaa insha allah musharax aan meel ku soo xirnay annaga lacag ma rabno lacag ma qaadano qofka markaan u ololeynayna hal shilin kama rabno mana ka qaadan doono mana u baahnin annaga lacag shacabkaan ayaa dan noogu jirto inuu nabad ku noolaado shacabkan ayaa dan noogu jirto in kii Muqdisho ka soo baxo baydhabo uu ku soo qadeeyo kii baydhabo ka tago inuu xudur ku qadeyn karo ama waajid ku qadeyn karo waadooyinkan xirxiran qofkii uu istaagi lahaa furfuri lahaa diinsoor waan ilaabiraalqofkiibaydhabo ka tago diinsoor inuu ka qadeyn karo sax weliba diinsoor keliya maahane uu tagi karo gedo uu tagi kara Kismaayo kasoo laaban karo imaan kara baydhabo gudbi karo Muqdisho tagi karo kaas ayay dan noogu jirtaa kaasna waa mid aan Mukhtaar Rowow camal u taageerayno Mukhtaar Rowow annaga wax lacag ee aan ka qaadanay ma jirin waxaa naga gadmay hadalku uu ku hadlay ayaa naga gadmay Mukhtaar Rowow waxaan ku raacnay wuxuu asiga sheegay inuu ku dhaweynayo markaan ogaanay ayaan taageernay cabdicasiis lafta garan waxaa ugu soo horjeesanay markaan ogaanay inuu yahay qof kale u shaqaynayo deegaankan uusan dan ka lahayn oo deegaankiina dayacan yahay oo dhibaatadii hadda war hal qabiil gaar ahaan weliba qabiil weyn maahan waa hal qabiil oo yar ayaa maanta wuxuu xirtay inta u dhexeysa buuraha kaba iyo leego ayaa xirtay gacmihiiyaa lagu xirxiray laga xirxiray reer daafeed reer buuraha kaba gacmihii ka xirxirayha laakiin waxaan ogahay reer buuraha kaba ama reer daafeed qaar ka tirsan xataa guud ahaan maaniya qaar ka tirsan oo boqol wiil aan gaarayn haddii lagu fasaxo in aysan meesha joogeynin meesha ugu sokeysa ay istaagi doonaan ay noqon doonto hiiraan ayaa ogahay ama aan dhihi karo jugtay ka qaadaan meesha dhe maasha allah ha marka dadkan dagaalku way yaqaanaan runta haddii laga hadlo war dadka shabaabka u dagaalamo waa dadkeena iyo weliba dadka kale laakiin inta badanoo la adeegsado waa dadkeena dadka dowladda ku jiro oo maanta xarama cadka ah oo ciidamada kala duwan ee dowladda loo qaado gedo la geeyo gobollada dhexe Muqdisho ku dagaalamo maanta loo qaaday Itoobiyaanka la sii socda oo ay ku jira ay kusii jeedaan Bu'ale waa reer Mainland dhalinyaro fara badanaa ku jirto wayna la soo xiriiraan waan aragnaa waa la hadalnaa xaaladaha maxay ahayta waa isku wareysanaa war intay u socotiinaan leenahay waa ka warqabnaa inay ay ku jiraan ciidamadii waan ognahay ma og miya marka meeshay u socdaan oo ayaga inta la use garaynayo oo la isticmaalayo inay joogaan reer Mainland inay meesha ku nool yihiin ma og miya iga xaliima midaa muhiim ah sax oo loo baahayaa qof walba inuu ku xisaabtamo ama uu ogaado maanta Bu'ale haddii la xoreeyo yaa ugu badan Bu'ale degan kow marka hore waa caasimadii hadda la rabo in loo soo wareegto Bu'ale waa magaalo reer Mainland ah Bu'ale boqolkiiba sagaashan reer Mainland ah degan qofka maanta haddii oo
أحمد مدو ماشي إمادة بقال أما دي بايو قدومي هيدا نين كسو جيدة ديگان كسو أما دي بايو صح وقادينو سينا شانت حابة ماشي دقن صح واي لابد لنا عبا عنا ومقوة كد لنهي لنا عانا دينا قطع دي خبصانا دارو دو بحالي ودي بايا فرماجة عدسا فرماجة نتركيس وحيد دن وقجرتا ديگان كسو إنو قدي با خير بايلا قدهان جبوين كإنو قدي با خير مايلا لسو عليو ama ba ama ba hadii uu sameeyo annaga reer maylan ahaan ee lix gobol aan dig ee lix gobol I don't think so tu ardayb waxay taa inuu asiga qabsado raba lix gobol isku yihiin hadii asiga uu rabo Soomaalinimo Abdulaziz lafta garan ha ugu daro labada gobol hadhaho labadan gobolna adaa madaxweyne ku inkastoo uu Abdulaziz lafta garan asiga u shaqeynayo laakiin reer maylan ha ku qanciye shantaan gobol Abdulaziz lafta gareena madaxweyne ka ah kimidka kala soo harana waan u sii soconaa Ahmed Madow waa laga kicinaa hadda hortaasi shacabka reer Mailand waxa laga yaa wax yar inay degaan laakiin hadii ay noqoto in qof Mareykan ah uu geysto meesha madaxweyne uu ka dhigto deegaankina annaga aan leenahay 90% oo waliba ayiga marka la dhawo Mareykanka la dhaho waxay wax yar ku ka degan yihiin gedo geday wax yar ka degan yihiin oo waliba xilligay meeshaasi yimaadeen la garanayo qof walba uu og yahay taariikhda way dhowdahay ma fogo beenta ma marka waan ku dheeraaday dad badan oo kale inay barnaamijka ka qayb qaataan laakiin waxaan leeyahay tan bu'aale hadii Mailand loo wado meesha waxaan leeyahay Farmaajo waxa laga yaabaa taageero inaad ka hesho reer Mailand hadii aad bu'aalo ku wareejiso ama Jubaland aad ku wareejiso dadka sida xaqa u leh hadii aad ku wareejiso Jubaland waxa laga yaabaa inaan ku siino kalsooni laakiin hadda geem u ciyaaro ya khiyaanoolo u yahay khiyaanoolo way hadda geem u ciyaaro ya Itoobiyaan war baa inuu isticmaalo waliba xaliimo doorashadani la iskuma hubo inay dhaceyso hadii labadood iskhilaafaan doorasho way dhaceysaa hadii aysan iskhilaafin doorasho ma dhaceyso doorasho xaq iyo xalaal ma dhaceyso waayo nimankan waa tuugo waxay rabaan bis haddii la dhaho doorasha la qabanaa labadoodana isla joogaan oo ay ku heshiiyaan labadoodaba inay soo laabtaan oo midna ra-iisul wasaare noqdo midna madaxweyne uu noqdo sheekadii galmudug iyo koonfur galbeed ka dhacday noocaas doorasho ayay dhaceysaa doorasho xaq ah ma dhaceyso haddii labadooda iskhilaafaan labadooda diyaar u noqdaan in ay labada midba midka kale uu la tartamo laga yaabo doorasho xalaal iyo inay dhacso waayo marka lacagtii dowladda lama adeegsan karo farmaajo ma adeegsan karo khayrana ma adeegsan karo waa in lagu xisaabtamaa waana qaylinaynaa waana hadlaynaa waxaan leenahay lacagtaasi dowladda shacabka iska leh lama isticmaali karo shacabkan in lagu samato bixiyo waay hadda maanta coronavirus aa jiro lacago fara badan ayaa caalamkalagusii coronavirus dadkii kuraastiyaalagelinoya dadkii guryahooda joogi lahaayeen oo ay fadhiisan lahaayeen dadka haddii la dhaho war ma shaqlisaa haa maadaama aad shaqaynaysid hamaalata aad tahay in la tirakoobo dadka dukaamada leh cuntada usoo degto iyo dadkan dukaamada lahayn in la kala saaro oo xoogooda ku shaqaysta hamaaliga in la kala saaro dadka qotolyoonkooda usoo raadsado magaalada adeega soo doonto ama hamaali ha noqdo ama yaayada ha la fadhiisto meesha ha ku gado in la kala saaro dadkaasi yaa daran dadka aan waxba haysanin in la siiyo lacagoodkooda la dhaho xaafadihiina fadhiista ilaa iyo coronavirus saasa loogu talagalay wadamada aan joogno waa arta saasa yeeleen saasa loogu talagalay laakiin ma sameeyo lacagii hadda waxay rabaan doorashada inay ku fangareeyaan oo habarta masaakiinta oo jidku wax ku gadeysa qoraxda ku dilaysa lacagti laga qaaday that's not fair lacagti laga qaaday doorashada laga soo gal koonfur galbeed waxa lagu baabiyay waa lacagti shacabka doorashada laga soo qaaday dowladaha caalamka bixiyaan loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu samato bixiyo hadda la sawiray kaanka loo tagay oo la yirgaajay lacagta la soo qaaday ayadana quraasta la gelinoya aha
gudlan lacagii ay ku bixiyeen waa arteen warbaahinta ay soo sawiri ka soo qaaday lacaga dollar isku xirxiran in dad la siinayo dowladda federaalkay bixisay laakiin reer gudlan way tashteene waxay u dhiibteen qofkii ayaga rabeen lacagtoodana way qaateen qofkii ayaga rabeen inay u dhiibteen xilkooda galmudug sidoo kale galmudug lacag iyo dil iyo dagaal buu waa loogu daray ayagana waa la dagaalamay lacagaa la siiyey sida koonfur galbeed sidoo kale ayagana lacag dil iyo weliba afdu baa loogu daray koonfur galbeed dil iyo waxaa loogu daray shicibkii in la dhameeyo in shacabkii la dhameeyo in muhtar rowo lasoo afduubto ciidamo etoobiyaana lagu dalbado shacabkii qof walboo hadlaayo afka laga xero oo xabad lagu dhufto la gaarsiiyo weli farmaajo intuu meesha tago uu dhaho shaqadii wanaagsaneed ee ay qabteen walaalayaan ciidamada etoobi ciidamo etoobi shacab soomaaliyeed dhameeyeen aan u mahad celinaynaa laleeyahay shaqo wanaagsanaan qabtaan laleeyahay waa nin madaxweyne iska sheegaya inuu madaxweynahaas waa shacabka ummadda soomaaliyeed oo dhan shacab u yahay madaxweyne markaasuu leeyahay shacab la dhameeyey magaaladooda intuu tagay waxaan u mahad celinayaa ciidamada etoobiyaanka ee hoosha fiican hoosha fiican ay qabtay yaa ilmaamay taas ilaa hadda lama iloobin meesha anigu badan uu leeyahy anaga danteena odanaa meesha anigu badan uu leeyahy siduu axmed sheega waay ha ma shacabkii la dhameeyey ma la iloobay taas hol fiican ahayd ma doorashadii meesha lagu qabanaa la dhahay ee xildhibaanadii meesha ku jiraan ciidamo etoobiyaana inay lacag u qeybiyaan hol fiican ahayd miya taas maxaa waaye blacklistiga noogu jirtaa lama iloobin taas ilaa haddeertaad ma ilaabe shacab reer maylan way xasuusan yihiin shacabka naga dambeeyo ama caruurteena naga dambeyso waay ogaan doonaan waxay ka daawan doonaan taariikhay noqon doontaa waxay ka daawan doonaan youtubada waxay ka daawan doonaan facebooka meel alaale meeshii markaasi annaga waan dhimanaynaa maalinteena ma dhaafayno laakiin dadaa naga dambeeya dadkii naga dambeeya waxaan rabnaa taariikhdan inay ogaadaan dhibaatooyinkan in loo gestay dadkan ilaa iyo lixdankii soomaali xornimada markay qaadatay kadib iyo ka horba in dadkan laga soo horjeeday oo la rabay in la dhibaateeyo taariikhda haddaan dib ugu laabano soomaali dadka ku dagaalamay lagu dhameeyey oo heer la gaarsiiyo in la gubo waxay ahaayeen dadkan reer maylaad dadkan kale oo maxaatiriga ku hadlo qaarkood oo ay soomaali markay imaanayeen ama ay soo degayeen waxay ahayd 206 sano kadib markii reer maylan ay dhulkaasi ayagoo ay degan yihiin 206 sano reer maylan ay degan yihiin dhulkaasi xasan meesha kasoo qoro lumberkayga ani ma kusoo qaban kari wax ma qor qori kari meesha ku qoro meeshuu ku qoran yahay wasabkayga wasab ahaan kusoo garay reer maylan waxay soo mareen berbera waxay soo mareen muqdisho waxay soo mareen hiiraan markaasay dhulka maylan ee barwaaqisooranka ay arkeen ay degeen war qof haddii soomaali aad idinka nooga soo hormarteen war maxaa idin dejiyey gobolada qaleelka aan waxba ka bixin maxaa idin dejiyey maxaa u degi weyseen gobolada barwaaqisooranka ah ilaahay uu barwaaqada ka dhigay oo beeraha leh cambaha zaytuunka khudaarta noocyadeeda kala duwan maya haddii ay ayaga naga soo horeyn lahaayeen way deg lahayen dad badanaa aaminsan annagaa ugu horeyna meeshaas 400 sano ka horaan degnen 206 sano ayagoo reer maylan dhulkaas ay degan yihiin ayaa dadkii ugu horeeya ee dhulkaasi ama dhul soomaaliyeedba ay soo galaan waxay ahaayeen shiiqaal iyo dir ayaa kusoo xigay dadka kale gadaalay ka imaadeen dadkan kale 206 sano kadib ay imaadeen reer xamarka dad 206 sano kadibay imaadeen dhulkaas boqortooya ka jiri jirtay meesha boqortooya ka dagaalami jirtay aaway hawiyaha boqortooyada ay lahaayeen aaway daaroodka boqortooyada uu lahaa boqortooyo ma lahayn taariikhda waa qoran tahay isma tirayso taariikhda waa qoran tahay boqortooyada ajuuraan la dhihi jiray iyo boqortooyadan maxay aheeto eela ay laheedo ninkii geedobaabow ilaa iyo hadda la sheego waa taariikh
laakiin waa la qariyaa taariikhdaas oo dhan, waa la qariyaa. Boqorro ma lahayn annaga, dadka boqorrada lahaa oo suldaanada lahaa oo deegaanadaas xukumi jiray, ku dagaalami jiray, annaga ahayn. Aaway wax qofka markuu deegaanka uu leeyahay ama dhulka ugu horey wuxuu leeyahay boqor uu leeyahay. Xilligaas ma jirin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo waxaas ma jirin, boqoraa jiray. Weyn ay siisay dad badanaa, waxaa laga yaabaa inay fail ay ku jiraan, ay rabaan inay hadlaan. Waxaa kusoo koobayaa reer Mailand, waxaad leedahay shaqsiga aan idin soo xuli doono, shaqsiga idin dhihi doono insha allah qofkaas ha loo ololeeyo, qofkaasaana nasoo tartami kara oo dadkani ka bixin kara dhibaatada hadda lagu sheego, maadaama annaga aanan dhibaato qabin oo laakiin nagu dul dad badan ay nagu dul qaraabtaan ay jiraan. Waxaan qofkii ka bixin lahaa ayaan sugaynaa inaan usoo xulno sidii Mukhtaar Robow aan bannaanka usoo saarnay amala banaanka idin kusoo saari doonaa. Yaa la degdegin, waxaad isku daydaan oo dadka walaalihiina ah oo doonaya inay qabtaan gudoomiyaha baarlamanka ama u socda gudoomiyaha baarlamanka, nimankaas la hadla, nimankaas la hadla. War nimankaas haddii ay isku dayaan xitaa ha la dilo, sanka ka xirtee galoofisna u gashta kursiga gudoomiye baarlamaan. Qofka u ordaayo gudoomiye baarlamaan aqoon ma lahan, eberkiisu fadhiyaa, wuxuu isleeyahay hal mar leh xil ha lagu siiyo. War haddaada aqoon lahayn ummaddan ha la goynin, aqoon ha laga raadsado. Nimanka meesha fadhiyo oo labaatanka sano iyo ka badan meesha horfadhiya ay fadhiyaan shacabkan hortaagan, waxaan leenahay idinkana waa idinku soo jirnaa, idinkana waa idinku soo jirnaa. Ma ahan keliya kuwa gudoomiye baarlamaanku ordaa inaan ka hadlayno keliya, ma ahan. Waxaan ka hadli doonaa, waan soo qaadan doonaa, tusaale ahaan usoo qaadan doonaa. Waxaan meesha rabnaa in laga saaro Axmed Madowe, in laga saaro Sareede, in laga saaro Jawaare, in laga saaro Fowsiye, in laga saaro. Waa dad labaatan sano iyo ka badan meesha taagan, waiyo kuwo badan afartaas tusaalaha usoo qaaday, laakiin badanaa jiro beekosaa jiro in meesha laga saaro. Waxaa jiro Saalim Ali Ibro, waa jiro in meesha laga saaro dad badan oo siyaasadda iska haysto dhaxal ahaan u haystaa iska jiro, dadkaas oo dhan maskax fresh ah, dadka dhibaatada ku jiraan ka warqabo ka danqan karo, ayaan u baahannahay inay meesha soo fariistaan. Axmed Madowow, Aadan Madowow, Jawaariyow, Beekosow, Saalim Aliow Ibrow, dadka Fawziyow, dhammaantiin waa is ogtihiin, idima tirinayo, waad is ogtihiin. Weliba dad baarlamaanka waxaa ku jiro dad macalin dugsi ahaan jiray oo hadda xil dhibaano ah ayaa ku jira, oo reer Mailand ku jira, dowladda dhexe noo fadhiya. Way iska hurdayaan marka oo sacab la sacabiyo ama sacab la tumo, ayaa waxay intay hurdada kasoo kacaan waxay leeyihin mayna sheegi, war mayna sheegi. Waxaan u baahannahay rag meesha fadhiisto wax qori karo, noodgaraysan karo shirka meesha ka socdo, bointii ka qoran karo, bointii lasoo istaagi karo, ka doodi karo. War annaga bointigaas noocaas qodobkaas noocaas noocaas dadkeena ma anfacayaan, dadkeena uma cuntumo qodobkaas ama qodobada noocaasa naga maqan.
أنا نوكر ضد هيا أبا هنا صح أقانته هذا مسكح ده هذا الشيء لا يكش قينا يا أبا هنا وما بعدين ضد ماش سكفرنا هاي وما بعدين ضد ماش كنا حردا هاي وما بعدين ور جواري أقان ولا هاي ما ديتني يا ضد بدن أقان لويجران لكن ما استعمالنا أقانته لكن أقانتي ما استعمالشان وروح على دي كذا بهنا إن نقطان ضد ضد لا تل إن لها أو صادر لها ضد فريش صادرة نلا تلي عنك نات تلي دينا إذا كقادر هنا صح ما إلى خرين أباهنا وأنا نجا خريسان خرين أنا أباهنا تلنا وأنا أباهنا إذا كدت كنات تلين لها تلنا نسوسين لها نقطة دالن يرى نات درة دالن يرى حل درة دالن يرى حكي كيف قاتان بعلمك كا مدحوينا هدت في سوسو شر حياة دالن يرى حل نقطة دت كمان تديار وها دت كده تسألهن لصوم قاعدين شريف حسن إيوه وحكم إذا إدريس عبد الدكتور حكم إذا وحلايا إذا كنا في تركيا إدريس ويا إدري إنك قف قدام به هاي وريا إدري وانسوق وانسوق كبايا وحلايا هاي لا بد حد استصاب بنجي إيوه هو كلام الصوص عاد وحلايا ورهديس يا دت سياسي ده كده علي هدي أتهين كان دت كلا عصب شريف حسن ويركي ساكن صدق صح قف كلام هي تو إدريس هكذا صدق قف أقان له ماش هسوق جليه ورانيجا ساسة هاي أوجاد إذا صاد دارته وحفي عن صاد دارته وحفي عن هلا نحن إذا كلا يا بعض ترى نصاد مقطين ها تصور ريحة شنو حسن سياسة إن بدون وكجري صدق كلا ضد بدون الجرأة سياسة وقت بدون وكجري لو بهاي إن ماش لقى صار ضد عصب لكانه أنا ما ده هاي شريف حسن كبح سياسة ده كيستاج ما ده هاي إدريسو سياسة ده كبح كيستاج ما ده هاي ما يا ما إيه إيه أوي عند الصورة ها عصوجين أيو ضد عصب نو كانه فريش إيه أو لا ترتمي كرو نمن كان أو دلنا يرد سكشيجا أو ود أيق نفتر كده جو ووي أي يوم علينا هنا دلنا يريهم فرماجي قاير وحيسكو علينا دلنا يريهم dalinyarada iyo somalena waxa u baahanahay dad ayaga oo maxay aheeyto kasi yar oo waliba ka maskax fiican inaan ka xulno maylan ee madaxweynayaal ay noqdaan ee sheekh sharif iyo kulli Soomaaliya aanu waxa leeyahay sheekh sharif oo aanu adaysay kala xameesha ee xasan sheekh maxamed sidoo kale ee isaga leh xameesha dad cusub ay jiro dadka cusub hala soo saar sax siyaasada because waxa idin soo qabow weeyseen ma hadda qabanaysiin ma hadda waxa waay kursi gaas idanta wad idan biishooda way laakiin wax qabad Soomaaliya looma socdo ani taas aan u arkaa Soomaali odayaashay ka deg weeyday odayaashan hadii aan meesha laga saarin Soomaali ma degayso maskax fareeshay u baahan tahay Soomaali waxay u baahan tahay dadkan qurbaha tagay wax ama dadkan gudaha wax ku bartay ama aniga dad wax qurbaha ka imaado ma bajacli waxa fiican dadka gudaha joogo oo qorigaas dhibaatoas dhalinyaro waxa jirta xabsiyada ku jiraan wallahi oo maskaxdoodi aad u heer sareysa garaadkooda dheer yahay jiro kuwa waxa jira wax barteen xabsiga iska daa kuwa wax barteen aad jiro oo garaadkooda dheer yahay oo aan jaanis la siinaynin dhalinyaro jaanis hala siiyo dhalinyarada hala maal gali at least xoogaa refresh samee laakiin shalaad kursiga ku soo fadhiisa waxa shal qaban weysa maanta qabanay waa may xaalay markaan leeyahay dadka banaanka wax ka soo bartay iyo dadka gudaha wax ka soo bartay waxa markaan leeyahay waxa loo baahay aqoon loo baahay adduunyada maanta way horumartay sax waxa loo baahay aqoon qof gudaha jooga hadduusan aqoon lahayn wuxuu la mid noqonayaa way jiraan dhalinyaradeen ya jirto wadanka wax ku barta gudhiisa maxaa dhacay may waa ogahay laakiin ifaan waxa uu la jeeda qofka gudaha jooga oo aan aqoon lahayn waxba nooma qaban karo laakiin qofkii gudaha jooga aqoon leh waa u baahanahay ha soo istaago qofka banaanka jiro aqoon leh oo weli waxa kale waa loo baahan yahay sax waa soo sharaxay sax waa dadka Soomaaliye qadum aysan ahayn ayagana hadda gaan gudii ilaa waxay hayaan maskax fresh laakiin kuwi horaba ku qasaarnay xaliimo waxaan ku qasaarnay qeyri farmaajo ayaan ku qasaarnay sax qeyri wuxuu ku noolaa Norway wadankan ku noolaa ayuu ku noolaa oo ogyahay wadankan sida loogu dhaqmo daas way waxa u leeyahay aniga dhalinyarada wadanka dhex joogto oo wax barteen oo yar yar oo maskaxdooda fresh ka ah oo daacada ay ku waas hala maal galiyo dadkan isla heen waxay bedeli karaan dad aqoon yahanaa banaanka ka imaaday dibadda ka imaadeen dalkii wax u qaban karaan
waxay soo barteen dimuqraadiyadda waxay tahay soo barteen federaalka wadamada federaalka Mareykanka waa dowlad federaal waay stadium kala duwan uu leeyahay kontani dhowr stadium uu leeyahay Mareykanka oo weli mid walba dowladdiisa ay ka dhisan tahay ayagaaba ka dareen hal madaxweyne ay leeyihiin marka annaga ninkii oo farmaajaha Mareykanka uu ku imaaday kontan iyo laba state meel ay ka jirto ka imaaday khayre wuxuu ka imaaday khayre wuxuu ka imaaday Norway oo dhowr gobol ayagana maxay ahayto ay leeyihiin wax la dhahay filka filka wax la dhahay gobol gobol ay maamul ay u haystaan uu ka imaaday asigana oo weliba nidaam federaal ah oo haddana hal ra-iisul wasaare ay leeyihiin waddankan waa waddan ra-iisul wasaare way arkaan dimuqraadiyadda waxay tahay ama way og yihiin haddana kuma dhaqmaan dadkii ay burinayaan qofkii oo maxay ahayto xataa uu istaago uu dhaho war waxaasaad xalayseen uu dhaho oo runta u sheego way hor istaagaan oo way xataa waxay isku dayayaan inay dilaan laakiin wadamadan horumaray hadda tusaale ahaan media fadhiisanaysa ra-iisul wasaare ama madaxweynaha waddanka leeyahay ama ra-iisul wasaare uu leeyahay waxaad leedahay waxaanu ma samayn ninkan ha ka dego meesha xura u tahay waa dhihi kartaa sax waay ha laakiin shaksiyadiisa lama cayo qofka shaksiyadiisa waa la dhaliili karaa lagu dhaliilo dhaliisho dhaliisha waxay keenaysaa waxay saxaysaa dhaliisha sax waa inaad dhaliishaada qaadata laakiin maadaama ay rabaan jinji inay sameeyaan dadkii waa la dhaliili karaa haddii aad dhaliishaada aad diidid waxba ma sixi kartid waxaad u taagan tahay in dadkii aad baabiisid dadkii aad dhameysid aad u taagan tahay sax marka waan ku dheeraaday waxaan leeyahayha laisku duubto isku maxay ahaato waxaa u baahan tihiin dadkiina iyo deegaankiinaba inaad sameyto bixisaan oo aad xoreysaan deegaano badanaa la idinka heystaa haddana waxaa la yaabay xaliima oo aan arkay dadkan ku hadla afka maxaaga ama soomaalidan kalaba wax walbo annaga aan sameyno way nagu daba sameeyaan jugta culusaan sameynay way nagu daba sameeyaan heestii aan sameynay hees kalaa laga soo daba sameeyey haddana annaga teena ay jirto isbuuc habeenkii ciidday soo baxday teena shalay ma daraadna mid oo waxaa lasoo saaray ayadana jugta culus la dhahayohawada ku jirtaa marka waxaan same maskaxa loo baahay qofka bini aadamka qof kale balaankiisa inaad adigana ku socotid ama ra'yigiisa aad ka qaadatid soomaalida lagu yaqaan waxaas ku soco federaal horaa u keensanay anaga federaalka soomaali annagaa keennay in lagu afartan sano ka hor iyo lixdan sano ka hor ayaan ka hadalnay federaal soomaaliya inay u baahan tahay inaysan u baahnayn hal dowlada federaal ay u baahan tahay horean uga hadalnay laakiin maanta waa la dhacay garowan garow tuwa loo bixiyey federaalkii annagana lixdankii iyo ka hor ayaan u taagneen oo dadkeena loo dilay ustaad cismaan loo dilay dad badan loo dhibaatay s y l badanka dadka ugu badan halgamayaasha ahaayeen annaga waay reer mailand waay haddana magacyadooda waa laga tiray meesha dad badanaa lagu buuxiyey marka dhibaatooyinkaasi soomaalida inta badan taariikhdeena way tirtirtaa waa la yaab marka waxaan kusoo koobayaa reer mailand wax walbood samaysaan waa la daba joogaaye wixii aad samaysataan ha lagu dhignaado yaan laga foqin annaga jugta culus hadda kama foqayno annagoo taaganana na dhacooyaaba magacii jugta culusaaba la qaatay qof mailand ka tirsan hadduu qaadan lahaa waxba uma arki lahayn ha qaato qof walbo mailana jugta culus ha qaato maxaa tiri ha qaadato dheh laakiin maxaa tiri ha qaadato jugta culusayagaa iskale dhibaatada ka dhacayso mailanrafaadka haysto heeskaloo jugta culus oo mailana hasoo
soo saartaan diyaar, iyadoo afmaaya la soo saaro diyaara u nahay. Laakiin waxaan diideynaa annaga dad kale inay naga qaataan oo heeskale la soo saarto. Hataa heesteen hadday qaadan lahaayeen ay dhihi lahaayeen dadkaasaan kasoo qaadanay jugta culis magacooda ayaga iskale, annagana maadaama deegaankan aan degannahay annagana saasaan jugta culis u qaadanay. Oo haddii taariikhdaad uu sheegayo qofku kusoo hagaa xigasho uu sameynayo way fiican tahay, laakiin xigashadii ma sameeyaan taariikhdaaday meesha ka dhuminayaan. Marka aad baad u mahadsan tahay dadka kale, anigana jaana siinaya insha allah. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka fikirkiina ka dhiibta. Aad baad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay wariye. Maasha allah, wuxuu ahaa wariyaheenii warfaafinta Maaxiye Cabdinuur oo maarata meelo badan taabtay maasha allah. Qofaa hadda soo wacaya, hadda soo qabso wariyaha ku jiray oo hadal waday. Ani waa idin sheegay markuu qof ku jiro waa inaa isa sugtaan taleefanka hal lee waaye. Hadda dadkii isoo wacaya isku taxluujinaya inaan waco hadday joogaan, haddii kalena idinku kusoo celiyo. Miskoollo badanaa arkay maasha allah, tuwani camalaa soo waceen. Anaa kugu soo celinaya qofka hadda dubay joogo qabsa, waa kugu soo celinayaaye. Waaye hadda waxaa ku jiray wariyaha ku jiray markaa soo wacaysay hadal uu haayay. Marka anaa hadda kugu soo celiya qabsa, haddaad joogtid offline waaye qofkaan, offline waaye. Marka hadda taleefanka diyaar waaye kolley. Inta isoo wacda meeshaan uguma jeedi, dad badanaa isoo wacay. Kusoo celiya haddaa rabtiin isoo qabuuleya wiilkaan. Okay, idinka kusoo celiya. Marka maxay ahayd tole maasha allah tabaarak, waa ra'yi. Waxaa la rabaa ra'yigaaga inaa adiga xigmadaada maskaxdaada istiinkaaga inaa adiga ka fikirtidaa la rabaa, noo inaa dad wuxuu sameeyey aad ka daba samaysid runtiisa way wariyeena. Marka laakiin taas waxay muujinaysaa daciifnimadaada ay muujinay. Laakiin waxaa la rabaa wixii adiga aad meel la imaanaysid oo kale inaa adiga ra'yi ahaan ama ha kugu yaraadaan ama ha kugu badnaadaan inta adiga maskaxda aad ku haysatid oo aad maaratay aad ra'yi ahaan u haysatid oo cilmi ahaan aad u haysatid inaad la soo baxdid. Maahan inaa qof wixiisa kobi garaysid waa laga fiican yahay. Waayo qof walbaba ra'yi gooniyuu leeyahay, shantan farood ilaahay ma simin. Qof walba ra'yi gooniyuu leeyahay, qof walba ra'yigiisa gooniya waa inuu la soo baxaa. Laakiin haddaad tiraahdo qof wuxuu samaystaan ka daba samaynaa, dee adiga maanta dhan waxaad noqonaysaa copy. Maanta dhan copy lee noqonay, maanta dhan copy lee maa noqon kartaa, waa maya. Laakiin qofka wuxuu horumar gaarayaa markuu macnaha jeebkiisa wax ku jiro uu ku xisaabtamo, maskaxdiisa wuxuu ku jiro uu isticmaalo, ra'yigiisii uu la soo baxo. Kaas waxa waaye horumar uu gaaraa. Waayo waxa waaye isaga dhanba ra'yi iyo maskax iyo cilmi iyo xigmad buuxda waaye. Uma baahna inuu qof koobi gareeyo, uma baahna inuu inta suuqa tago cilmi soo gato, uma baahna, because wixiisii jumlo waaye wuu iswataa. Jaa waxa waaye warshadiisa way shaqaynay, wax alla waxay tahay waa u shaqaynaysaa. Marka taasuu ka hadlaya wariyaheen waa mahadsan yahay. Mawduuceena aan kusoo noqono oo ah macnaha sida oo macnaha hadda Kismaayo kale Bobland oo kale uusan lahayn Axmed Madowe oo maanta ay leeyihiin reer Mailand oo la ogyahay, oo maarata labada kambaniba ay isku dagaalayaan, oo ka hadlay hadeertaan wariyaheena oo farmaajona raba inuu Ethiopian maarata kula sidii Baydhabo oo kale uu kula maxay ahay toore dhaqaaqo siduu uu afgambin lahaa. Maxanaha labada dhinacba waa laga dagaalamaya. Anaga labada dhinacba waxa waaye dagaal ayaan ku jirnaa, waayo Mailand anaga ayaa iskale. Waxaa kaloo jiro oo wariyaheena taabtay ciidamada maanta oo loo wata dhinacaas oo Itoobiyaanka macnaha weeliya inay yihiin ciidamo Mailand. Kuwaasna waa inay ogaadaan meesha maanta aad u socotiin yaa degan waay. 80% maanta waxaa degan, 90% waxaa degan, dadkaaga yaa degan. Dadkaas la gumaadaayo oo aad dagaalka ku qaadaysaan dadkiinii waay maanta, hooyooyinkii waay, naagihii maarta ee ilmihii yaryaraa waay, masaakiintii waay. Waxa jooga meesha waxa dhow ku dhimanayo waa iyaga. Idinkana inaa macnaha taas ka fikirtiin waay, laakiin inaa fiirisiin oo keliya wixii la idiin idmo iyo wixii la idiin dhaho sameeya, wallahi waa laga fiicanyaa. Maanta waxay ahayd inaa gacmaha intaa isqabsatiin, asadigli mirif aad isku duulmatiin, oo maanta dhulalkiinnii qaarna la dhacay, qaarna haddeertaan la bililiqaysan oo Itoobiyaan loo isticmaalayo, qaarna eeba faraha ka baxeenba, inaad maaragta haddii xitaa maanta oo u jeedin inaa meesha faa'iida idinka ka helaynin, inaad fikirtiinaa la rabaa. Maanta nin walbaba dantiisa u boorsan weeyahay, nin walba dantiisa u dambiil weeyahay. Adi dantaadi maxaa kuu diiday? Maanta dhan kaba khaadile ma ahaane, maanta dhan dad howl qabsanayo maad daba socone. Aaw adiga maskaxdaadii aa isticmaali lahayd, aaw adiga xikmadaadii, adiga ra'yigaagii aaw, cilmigaagii aaw, isticmaal cilmigaagii. Dadaa kaa dambeeya, dadaa ku sugooyo, dadaa kuraastaan ugu fadhiisaa, dadaad maxay ahayd hore u soo baxday, ilaan iskama soo bixin kuraas waddamadan anaga aan joogno. Qof walbaba guddi macnaha xil kasta qof haayo meel ugu fadhiyaa, nin walbaba xilkiisa inuu guto waay. Laakiin annaga haddaanahay reer Mailand maba aragnaba. Hadday noqon lahayd
askarteeni oo la yuus garaynayo, haday noqon lahayd siyaasiinteeni oo la yuus garaynayo, badankood ma aha qaarkood dhif waay maanta. Inta maxay ahaato oo uu soo taagan daacadnimada oo maylan ka fikirayso, laakiin 80% waxay u badan yihiin siyaasiinteeni inta la isticmaalooyo, inta kaararka la marsanayo ay u badan yihiin, taasna aada uga xumaan. Taleefona soo gala jaanisa idin siinaya. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, ku soco, ka soo qayb gal program. Alxamdulilah, waa ku fiicanna. Xaaladda sida waa ku fiicanna, ku soco program, mala socda. Halo, connectionka ka halaysan miya? Halo, ku soco, waa ku jirtay. Halo, walaalkay hadaa ku jirta ku soco. Okay, wuu ka go'ay connectionka qabsanayo wiilkan, connectionka dhibooyo. I hope inuu soo hagaago. Waa fiirina bal haddaan ku celin karo connectionka ku dhigi. Marka hadalkaygan sii wadana asaa ku soo celinayo, dad badana isoo wacay ayagaa ku soo celinaya hadalkaygan sii wadana. Marka waxay tahay inaa isbaraarujisin waaye, inaa hurdo weyna ku jirtiin, hurdada ka kacdiin waaye, waayo maxay ahaato wale maylan waxay u baahan tahay qof aad iyo aad maskaxdiisana buuxdo. Yaa maal hadduu haysanin xataa annagaa maarta garabkiisa istaagayno, inkastoo ay fiican tahay inuu maalna ku darsaday qof maskaxdiisa buuxdo, maalna haysta xikmadna u dheertahay ayuu maylan u baahan yahay. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam walaal, waa khayr, waa nabad qabaa. Maasha Allah, ku soco, ma la socotay program? Waan la socday, dood baa ka socotay, malaha dee maylan looga hadlayo. Maasha Allah, ku soco. Ha, de anna reer maylan baan ah. Which dialect do you understand mostly? Maani lahjaday baad si wacan aad u fahmaysaa. Any lahjad ku hadal, maasha Allah, I'm ready. Ha, marka de horta waa mararka qaar dadka hadda inta badan dibadaha jooga, inta badan waxyaabaha oo reer maylan ka maqan oo ayagu ay sheegaan way ku zaxayn. Sax. Laakiin waxa weeye waxyaabo badan oo haddeer oo ayagu malaha dee dad kale inay ugu sheekeeyeen iyo sida maaragtay negative attitude oo kale, anuu hadda waddankan joogaa. Sax, maasha Allah. Marka dee inta badanna hadda sanad ka hor baan baydhabo tegey, mar aan keeni aan ka imid baydhabo aan tegey, wax badanna aan ma garanaysaa aan ka warhayo, haddana dee kama fogi. De marka dadka reer maylanka maaragtay waxyaabaha ay sheegayaan dee meeshaan anig inta badan kuma arko. Sax. Marka dee malaha dee waxay yidhaahdaan ba hadda maamulka inoo dhisan inay yidhaahdaan dee waxba kama jiro oo meesha maamul looma joogo, annagana dee waxaan qabnaa dad intiisa badan oo waddanka jooga. Dee malaha dee haddii aad u bogi weyday hadalkaygii dee hayga jarin dee walaal. Maya kaama jaraya, macnaha waxa waaye hadalka aad tiri horta waaba mid fiican oo itaabtayba waaye. Maamulada annaga iyo dadka siyaasiinta ah inaan eedeyno oon dhaliilno waan ku qasbannahay, waayo annaga waxaana dad media soo fariisato, haddaan shicib nahay dad media soo fariisto oo ka hadla dhibaatooyinka, waayo maylan way dulman tahay maanta, meel walbay ka dulman tahay. Dulanka ay dulman tahay maanta dadka kuraasta ugu fadhiyo ayay ahayd booskaaseeti inay ka xaqab tiraan ay ka buuxiyaan. Laakiin marka aan leenahay annaga dowladaa jirto, dowladaa hadda jirto adiga aa u jeedid, ma ahan dowlad rasmiyo buuxdo oo dadkii dhibaataysnaay oo maxay ahaato la shicibka ahay wax u qabanayso, waayo hadday ahaan lahayd dhibaatooyinka hadda aan ka hadlayno annaga kama aanan hadleyno intaan guryahan iska fariisano ayaan dadkaasiyeti raaxada ay qabaan la qaadan lahayd. Laakiin maylan maanta way dhibaataysan tahay, gabdhaha jidka lagu kufsadaayo wax ka hadla ma leh, gobolba gobolaa la canaadaa, dhibaato meel walba dhibaataa taalo. Waad aragteen 2018-kii madaxweyne usoo baxayo, maasha Allah, madaxweyne Mukhtaar Robow ayaa si maxay ahaato leh arxan darro ah intii Itoobiya uu isticmaalay farmaajo uu macnaha madaxweynahayna hadda saarana uu asaga yuus garaynayo ajal uu gashanayo uu ka baxsanayo intuu ka dhigtay uu kursiga saartay, waayo hadalkiisu ku socdaa maanta. hadduusan hadalkiisu ku socon lahayn wax badan oo maylan ka qaldan tahay, oo sida madaxweyne Mukhtaar Robow uu yiri qalinka iyo qoriga iyo maxay ahaato qorshaha ha la isticmaalo ayuu isticmaali lahay, wax isticmaalaya uma jeedno annaga, ma qayrin lahayn dhibaatooyin badanaa jiro. Ukaadi waa fiican tahay kowdhe, waadna dee waxyaabo badan oo inaga qaldan way jiraan. Sax.
oo maaragtay dib buu jiraa waxa uu waxyaalo badan aan iga qaldan maaha maylaano dhan ayaaba god ku sii socotaba god ilaa diro wax yar aan dhiman sida falastiin camal inay noqoto moobtay falastiin inay israa'iil calooshedu ku dhex jirto maylaano saas oo kala loola damacsan yahay caloosha ayaa la rabaa in la dhex geliyo waayo falastiin hadda waxay qabsan karta male wax walba waxay u soo kormaraan falastiin wax walba waxay u soo kormaraan israa'iil wax walba israa'iil ay u soo kormaraan waxay qabsan karaan male israa'iil calooshedu ku dhex jirtaa maylaano saas oo kala loola damacsan yahay labada kambariba saas ayay attentionkoodii yihiin hadalka aan kala helno horta ani aad isku jeedaan lahay aan isdhegaysano horta aanmarmarka aan hadlo ijawaab ana maraan isku baahi aan lahay waa la ogyahay waddankan 30 sano la burburinayo waa la ogyahay ta kale waxa weeye koonfur galbeed waxaa la dhisay 93 markii la dhisay kuwa isla reer mailan ah baa loo soo adeegsaday ninkii markaas la rabay inay taageeraan baa waxaa la yidhi ninkaa burburiya waa somalilan waan ka weynaan lahayn ani hadda gobolladaasoo dhan waan tegay meel ka wacan ma jirto mailan ma garanaysaa 93 markii la dhisay kuwa reeraa loo adeegsaday la yidhi ninkan waa sida haddana waa balaayaa dhacday ninkii wuu iska daayay hasay buu ahaa haddana ilaahay wuxuu keenay ururkii arare shaatigaduud haddana waxaa la yidhi ninkaan reer yabal weeye baa la yidhi kuwa kaleo hadda kuwa hadda daylinaya mala hadda idinku aad isku fikirsiiin baa sidaa yidhi oo shaatigaduud lix gobol berigaas haddii ay noo dhismi lahayd maanta islamaba hadli lahayn oo berigaas hadda kuwan hadda la sheegayo oo waddooyinka taaganna made berigaas mays jirin ba hadda sida somalilan oo kale hadda may u galaan way ka horay dhisanteen oo macnii haykalka dowladnima mar hore u dhismay marka taasoo kale aan u dhismi lahayn shaatigaduud marka waxaa leeyihi kan waa reer xigan oo waxaa leeyihi madaxweynaha duu noqdo kuwii kaleo ku xigay baa la yidhi ninkan madaxweynaha duu noqdo jaanistii kale digniya mirifla uur ahaa dee asagaaba qaatay adi hadda gadoomiye gadoomi ku-xigeen baaba siine idinku maxaad helaysaan saa rafaas xunaa lasoo siiyey saa waxa weeyaan wax baytulmaqdis ay xoraynayaan oo kale dee ninkii ilaahay ha u naxariistay shaatigaduudku waa lala dagaalamay arrinta way xumaatay haddana dee dad baa dadaalay oo hadda lixdii gobol waaba la boobay saddex baaba la qaatay inta maaragtay berigii hore haddii aan dhisi lahayn hadda maaragtay sidaa nama qabateen hadda saddex gobolaaba kenya boobtay oo dhisatay oo marka dee haddana waxa weyaan sheekh shariifaa yimid waxbuu qabtay waxbuu dhisay sheekh shariif dowladdii ay isqabteen haddana kanaa ilaahay keenay dowladdu la shaqaynayaa dee no there is no problem marka dee dhibta hadda la sheega fiiri qof la xiray oo maaragtay dowladdu ay xirtay malaha de laakiin maxaa reer maylan dhegayso reer maylan qofkii soo baxa maxaa gacmaha loo qabtaa annaga madaxweyne noomaha madaxweynaha yagini lama xiri karo qof maxabuus oo dowlad xiratay oo dambiile laga yaabo inuu yahay by madaxweyne mukhtaar rowe ninkii dambiile ku sheego anika ma qabanayo maca salaamo da is it ani adi waa isfahni maylan nimantii mac salaama shaati maylan ay isoo gadashatay madaxweyne mukhtaar rowe kii dambiilo ku sheego iima soo hadal iima wadaayo mac salaama waa kugu gooyey asalaamu calaykum ku soco asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ku soco lifea ku jirtaa haa lifea ku jir yaa waay haloo tanksoaa insha allah hay marka waxa waaye ninkan hadda soo igu soo siqsiqaaye wuxuu heer wuxuu gaaray madaxweyne mukhtaar rowe uu caayo uu yiraahdo dambiilo waay sheekadaas uu gaara miya maylana ayuu ileeyahay kabacdi aniga waddamadaasaan ku dhaqmay nin maylan sheegto oo la og yahay oo run ah oo dhiig maylan ku jiro ya gibilkiisa ma caayeen annaga hadda annaga qofna ma caynoona laakiin dhaliil ayaan soo jeedinaynaa haddaa i maqloosid madaxweynaha hadda saaran iyo waxa kulligood noogu jira annaga baarlamaanka iyo waxa siyaasad noo ahba annaga waa dhaliilnaa ma caanoono ma fahantay laakiin adiga hadda madaxweyne mukhtaar rowow oo xabsi ku jiro haddaa cayso taleefonkayga mar dambe soo qabanaysid taleefonkaagana waa aqaanaa bologtaanu ku saaraaya waayo waad ku qaldan tahay taas haddaad ahaan lahayd maanta maylan run eh ma aadan cayseen madaxweyne mukhtaar rowow laakiin waxaa ii caddaysay inaad maaragtay shaati aad iisoo gashatay am very sorry wax yaraaba kaa dhegaysta ayaantan waxay keeneen inay shaati iisoo gashtaan ay dhahaan af kastaba waa aqaanaa afkeen kugula hadlaa aniga waxaan ahay maylana ahay saasaa kusoo gabatay laakiin waxaa ogaaday inaan maylan ahayn because haddaa nin reer maylan tahay
walaalka ayuu xabsi ku jiro ma aadan cayseen wax allaba waxay noqoto wad eba noqotaba hadduu xabsi ku jiro ma aadan cayseen wax alla wixii dhacayba waayo waa u damqan laheed taasaan ogahay ani laakiin waxaan ogaaday ya waxaan ogaaday inaad ahayn ayaan ogaaday marka insha allah biidnillaahi kariim waa kaasaa kuwaasoo kale hadda buuxaan kuwaan oo kale intay jiraan mailand weligeed ma xoroobayso sida falastiin oo ay israa'iil caloosheeda ku dhex jirto oo wax walba weyba bilaabataba hadda daraad wax yaraa idiin sheegaya mailand in la rabo sida falastiin caloosheeda inay ku jirto waxaa idiin sheegayaa hadhow waa idiin dhammaystiraa taleefona soo gala dadkan jaanisiina asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu xaliima maasha allah ku soco ku soco abwaani ku soco marka marka lankii hadda iska foqisan aragaaye meekin galladay shaata mayni meekin galladay aanu badana jiraan saas haatow eh sax ku soco oo dhaadhicay ayaan fikirkii oo raban marka haan haatow way ka digtoonale beentii oo aanu badana barnaamijka marka oo horan seeg badna ciidamadan dareer bu'aala isaako ama jubooyinka iyo gadidnigaas marna faaido marna khasaaro intaba aan korno marka waqti xaadirkan wal faaido ah hadduuna dadkaana aan ka jara ana ma arga ciidamada sitoobiya in la dabakaa haddii laakiin ciidamada soomaaliya meela xuraayaan leera oo ciidankii soomaaliya la dhisay oo goboladaas e macquulu markaas la erkoro ay xureeyo laakiin hadda barnaamijka ma aragaana in meelas ma aragtay aan jarna in meel kale jariya aragahayna saas daraadee walbadan hadda faaidee dadkaas deegaanada hadda aan ma aragahay in ka jara marka saas daraadee ma erafaday walaa ay ka gaabsado ay sugoy walaa horta walaa degdeg degdegna maaba jarba hadda meel hadda leen dareerna ma aragahayna xisaabaadka markii laskara dhowna nimankaana doorshe hadda ka dhow dhinac ma aragtaa may haysi in sheeg kismaayina culeysa saareen marka xisaabaadkan iska wadaan doorashadii xamad iyo jubooyinka ma aragtaa arintii marka hadda walbadan hadda la qiyaaso kor meelin ridu kor ma jirta markaas daraadiya meerfadnay ciidamadaas etoobiya ay la dabakane ciidamada etoobiya intay dhibaato suubiyo koraan suubiya gaar ahaan bardaal iyo qaso dheer iyo baydhow intay ku suubiyaan yaaba dadkii ka filan marka ciidamo ujeedo laka leeyo ahaanna hadda aanu hadda walbadan una faa'iidinayn ka jarta mae dhulkaas mayba rona nimankaas arsenal in isku rogaan haddiiba etoobiya seedaas aragtida marba may loo galaas waqti xaadirkan yani nimankaas niman faylamaa niman cadow ay waaye dhallinyartaas laakiin etoobiyaanka iyo yo walbadan haddana masdhaamaa xaliima walbadan masdhaama waqti xaadirka siyaasada sidan dareerta etoobiya iyo shabaab wala masdhaamaa marka lama waraaba kee doorada korto marka hadda waqti xaadirkan wala doorada kor eedaan yarta marka in laka gaabsadayaa roo xisaabaadkana kulli meelahan dhihi doonta arintaanna may keerintaa madaxtooyadan xamar aa keerinta madaxtooyadan xamar doorashadiia haddii meelandhiida jubooyinka iyo etoobiyaanka hadda ma aragtaa laaka aruuri qaso dheer iyo bardaal iyo baydhowo markaasa la ogaado doonan yoona meelan dhamaada doonaan marka lankii hadda walaalkana ma aragtaa duushii hoo ka nagada lang noocasani ka dhaladee nigmaleyow mailanda la mukhtaar robo ongefi lang dhinigaas maadya taawiye oo ayaana ku doqon ew cabdicasiis inay taageerna kulli cabdicasiis usumaan ka dhalana lankaas laakiin garboo kale shirkadoo kale marka may taawiye ini una ma aragta yani dadkii waa ka ciriiri ama ma aragta ka riya fadahaya cabdicasiis walaalkan waaye laakiin markasta may haka nagaane min qalama culeyska mailan ma qaado kora mas-uuliyadiya ma qaado kora yani tana haka nagaane markasuna cabdicasiis walaal waaye deegaankan dhaladi qofnama kiyiga laakiin qaabku sukukooyi iyo kartida yani dhulkaas yani dadka una fadahayna ama qofka liin fadahaya cabdicasiis ma ma qaado kora marka usiina todobadan bilood ama sagaalkan bilood farmaajo dhamaya usiina rooga usii farmaajo kulaytaba se una aragaana halmaraas rahad doonaan walma arag talashal reebadoo ma leh cabdicasiis hoottooba sheenoona may lanaa walaalkan etaas siyaasada iska ka fadhiow dhinigoonka baala leeyo laakiin sii fadhi iyo walkala kasii darso ilaan eri doono male sababto bini aadan waaye biraadi farmaajo baha eri doona hadda wal suubia oo raallahooda eri doona yani soo mila naqshado kale lakooyo marka walaagasna ma dareerayaan dhibaatooyinkan iskaba badiyin laakiin arrintanka muhiimsan tan doorashooyinka waaye doorashooyinka ay hanis diyaariya markaan doorashadan ahdoorashadamadaxtanaa muhim marka walaa kale dhibaato ma leh tanaa muhim
haystaan diyaar garowshe ee hagabay musharaxiinta hadda dhinigaan qadararaya muhiimniga soomaaliya magac waay laakiin lankasta dantiis gaarkay horoorahay tagaana saxay una dantaana gaarkaan horoorana lankii meelo qabsada may arkaasa soomaalinima kii sheekoya adeena soomaalinima kii sheekoyaase markii tookada akinaa markaas daraadiya may lana musharaxiinta haddu intuun aragna ilaa afar aragahan dhiniga maylande hor andareera musharaxiinta ay la ernay kan culusi ama kan culus kan wal aqoomla iyo kan aqoon leh iyo kan walmataraa iyo kan dad fayl ka dhaladay ma musharaxiinta way imbaahaya umado kalaba musharaxiinta oo saas leh yooba yani kursiga gudoomiye waxaan isku soo sharaxay inaan inta kale waayeelayna haa ayoba yani salaad cala jeel iyo asxaabo kale laakiin aruuriyaan walba dhinishoon ka hayna iyo musharaxiin ad orooda walwiinkiinkeen adina haano ad yani yasas oroodi walwiinkeeya buuha markaas daraadii aad afar musharaxa aragay dhinigaan wal fayl waay wal imbaahayo musharaxa oroodana ka dareera gaal ma ilaahu oo yahud sheegad xataa usi taageeran inshaallah dhibaatooyin badan haddaan aragay dadkaana ka dhex dareera lama fadaan iyo lankaasa fadaane walaagas iskadaafaya lahaa isgarabsida istaageero cadcadoo xoog laho hawshaan kala dabirayaanna annaga arrintan yani haddii la gala meelaan dhihi doonta arrintan meelaan dhihaas musharaxiinta okay waaye musharaxiin kale xataa maarta jidkaa ka dareeraan arrinta boqolkiiba boqoleedeedaan faylata xooga laay saaroy madaxtinimada soomaaliya gudoomiye baarlamaan meelahanoo kakaheroy gudoomiye baarlamaan ka sheekoyn mushaar qaadasho waay mushaar qaadashana waalmakiin sheegaa mushaar inaad qaadata walmay ka jeeda dadnimadaatin ku fayla lanka hadda meelo rooga madaxtooyada soomaaliya ka jara farmaajo iyo anteelamada sharif isa haysadeen maruuse la waraysadaa meere in sheeg ma hayti xilligaas sharif xasan maarata doodiska wajahanaatay sharif xasan xildhibaana uu sahaysada majority meelan minority xildhibaanada kor yan walaas yani yani qabiil ba laakiin xildhibaanadu istaageersa mucaarad muxaafis marka saas daraadiya gudoomiye baarlamaan ma ee yahay lankan afayeen waay gudoomiye baarlamaan ay la ernay farmaajo lankeenaw duba yani inaan afkayna maka sheego ay dhugunsida youtubeyda ay galo xilligaas hadalkii iska hadala ay fiiriyo gudoomiye baarlamaan ay la ernay afayeenu xildhibaanada walaageeyo go-aan ee deeran ya akhriyaya dadkahan gudbiya marka yani farmaajiga xilligaas saaska lahay geekusi haddana madaweyne kinagade walaa usku aaminsiya yaana ummado kale usla dhalatina ku aaminsiya saas daraadiya gudoomiye baarlamaan yani saasa laka aaminsiya walaaga xildhibaanada go-aan deeraan in usa akhriya yani afayeen waay afayeen waay kaleen gudoomiye xataa yaran mar saas daraadiya gudoomiye baarlamaan ka dheragne iqanacni walseyimale ay ka gudubay tooqadan ay ka tallaabsado awalba jallaafan inay ka dhigi jiri jallaafada xilligeen ka faylahayti waay jaaniska inka faylahay hadduu markaan jallaafada marka tii farmaajo linka dhiga fadiyo maka badbaado tan yani waa arrinta xilliga inka faylahayt waxlima oo markii inka macayt waa dheela soomaaliya yani awoodo hadda kulli dheeli karintareer kale hadda xogoo ka tabar badan ka dhaqaalo badan ka ciidan badan ma jiraan yani geeka dadka meelo ka tartamahay isku awood waa geeka saas daraadiya jaaniska faylaya daraada jaaniska walaa xoogoho yani culaas jaray hadda laakiin culaas ma jara markii inka faylahayt waay ay ka faaidoy haddii maxamed mursal maarta musharaxaya haddii shariif xasan aya haddii cabdikuuse wan dheegane haddii maaragta waa insheeg asxaabta kale oo inka horeeyay insheeg idrisay walaaga nooga inbaahaya haa sharaxa ultima yani kuwa taageera doontaan bilowga yani maarta masraxa ay aha koroy qaylada halmar isla weynayo markaas daraadiya warka meeka gabagabaaye musharaxnimada culeyskay saaroy xooggay saaroy awoodo iyo tabarta iyo badbaadadana meelaa ka jirtaa haddii laakiin liinsuubina arintaas oo madaxtooyada culeys liinsaarna dhibaatada si leen jaras xaliim qayli laka jira yani geeka dhan una qayliyaana yani geeka dhan way qayliya yani xaqa noomoqo xaqa fadaana sida aynan waalnay dowladda sana waali si layla ka jare ereygo anku muhiimsan haddaayadiada ertanaan eedaan ka qanacay waana wal xaqiiq ee jira waaye mailand may ka dareertay erti falastiin jidkiiya geeka teeganta xaqiiqna waay waa erey jirafalastiin geeka yani dawo haddii liinjeeyo israiil fasax laka qaada israiil laka dejiya haddii raashin lijeeyo haddii mucaawano kale diyaarad socotoo dad ku wado
معاونات على سوريا شاكت بالله وين مجدده والكس يعني إسرائيل يوم أمريكا صح واي مايلاند تبطل الفضاحة تبطانو دور جريالس كدي إن عيداس الكريد كبد بادي أمريكا عيارتان ويلي إسلا إندريرتان عيارتان يعني ده كان ربع لكن يعني شاكدي دي دينكو يعني ميلان لي كتلا ده إلهي مروق ناتوا ده كان شكس الله كتلا ده لكن ده تتيغن واي يونا ده تتيغن واي يعني بلسي يعني ترداس لأ ده لقري كورونا ما بين مفيل حليم ولا قارن ما يسكن عيو بنته يعني بلسي أن ترداس يعني بلسي لا أمك أم الله ده على الله جليك كم لكن دلوقتي كسوي الفضاء يوم فلسطينيين لقوالة إسرائيل هاتوا معركة قرلق حكومة لكن ولا عكس معركة والمعركة جرم إسحاق ونعرق عينه أي للنجنساس أي اللي كجرنا حقا نومكم إيه ولا فضان إيه دولة على سنتارت أي اللي كجرنا اسم دولة النجدة آمين سنة هذا إن سومالي إن سومالي دولة كجرنا دولة اسم مرصد دولة صوصنا دولة سوماليا حليم يعني أنا وركان داريان سومالي ذكر المركز الفير هذا يعني لانشوف مركي ما تحتنا ما ذقب صدر مركزة يعني جاكو نومه قبود بودانه دولة سومالي دارتي دولة سومالي دارتي هدي كيشو ما أردت ميلا كبها أنا وكلا خويان كيشلا إلى دولة دارتي وابك بها معارضه يا دولة ميكلية مركز حسابات كان جران لانكس تيب سان رورا هاي تكاي مركز ما أعرف هذا ها تكاي ما أعرف هذا دولة نمد الرادي دولة نمد هجامي دل كان اسنسين باهي dalka dalkiin waay meel la saay sida meelimo umadeemo nimcada isugu isin la seen baa dad min baanidin ee talada dalka la wareega xujooyin badan iska jar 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 hadda kor jalaafooyin badan jaran dibaatooyin badan oo hanis jeesidi laakiin walaalasto meel ka baahan hadda walaalasto ma jiraan dadka adiyo saaysan yool islu gooyahay qofna ma seen haysid geeka geeka qofna ma seen haysid hadii islu gooytan umadan kale seen ka korto mada seen dulka isbigtan laakiin geeka qofna ma seen haysid qof بناكو إيش تكلم بناكو والله والله اسم فدان يجيب سوسو قصة يعني تان أنت سوينا واي تلو واي إنهم جروا اسم قادنا ولا ليه لو تلو ده حون أنا سكوا قبستين كراستان ولا والله ما ده واي شرعت كي ما أرتاسين هو جاي مجيء كميل لك بهن مركم اسم عرف هذا هالمر هو أنا السبارة تلو ده سارو قبست ده وركم ميل لك كده ما ده هرا لين دره ره وانا كده هو مجرم ميلهم ها مركم اللي بعده مجرم ها ها مرك إن شاء الله تعالى وركم يلاك قبل قبل يا حليمة دي لا وقلا لا سلام عليكم ما شاء الله وحو أها إن أبوان علي إيدو أها غير الله سيء أو أرمها ما شاء الله ميل في عن كتابتي أو مارت برتي دي دي ما شاء الله تبارك إن سيدا ماركت وشيء وكل ما يلان إنه قاع ما أسقفته أي هر أسعته أي ماركت أي كجدوب تكرسي قدومي إني ماذا أي حق صارته سيدي مدحوينو كنو قول لهيت سيدي اوغا بحض الرفات كان هيستو سيدي اوغا بحض القاجدا سيدي اوغا بحض ماركت ان هوس ايمان شدا هوس ايمان شدا سي اوغا بحكرتا واينا اديقنا ترتنق قشا وايا كان ترتنق قلو يو ساقال بلودا قلشت ادينا ساقال بلودا قلشت كام دوينو ما انتو قلما كورسي قدومي نمالا محاولو قنتيين كورسي قدومي نمالا سيدي كورونا فيروس سنك اللوغو حيراناي او غلافيس اللوغو قشناي وانا غلافيس اللوغو قشتان سنكنا او حيرتان هدار ربتين وانا هرمر قارتين هدي كلي هادي كله والله وحي نقول إنسا المحيه تور إدنك أمرت أتهز إماتين وحو البرد عطرات دواء أرتين ديارة وسعته برد على على سوري دواء جدين وداوده مساكين كل متين وأجدين يا يال إثيوبيانا سوري والله علينا إذا برت دواء إذا جفت دواء عليكم السلام تلا بركات كسر السلام عليكم عليكم السلام كسر والله مغلا دمان دتكم إيلان ده في جي السلام جيجا الحمد لله إلهي أبو الدسكلي أبو الدي إلهي ونين السي ننقول بمديل حق رولة جيجا إني نحوص قويان لما دتيني با إلهي يعني كدهي عدى إني وندون إسقع مقبسنا إني سيجا أما قودي فولين لما دات حالكو كحالنو لازمو ولا قسيني لك أكي صدو إن شاء الله ولا نهاي صد لكن الحمد لله والولب والك باوليو إن شاء الله بيرس كلنا والولب لنا وني والحصار ذو القرن ميلا فذا إيم قشي ميريال كنا كرتوار تبلا له جبذ هو س جبذ ده ميل والب باي بقول ميل والب إلا إيراد إني بالقش لو كسوبي بعنا عدد كونان صديق جيل إني نمك كلاد إنسان الله إني با دلل ككلاد أز أصليد أز بقول كبا تمون كأنه يخرب صدوي نكي أو alamaan illa iyo nanki alaftis kalaay tumum ke deere ad meeli sagaashin kalaayti tumum le baadiya ki deero adi dadkadon
والوالديهم لكن كرسوهم إن شاء الله إن كددالو إن لحالو نقول يعني جانس تحمر جيك جانس إلهي ونسي جانس كون عدي ون والكوخب صدوين مركز أنا مرو جانس كون إن الكوخب صدو والوال والوال بلق به والله عد فلسطين جيك ولا عالم كدهم يعني فلسطين يعني عالم كده مسؤول فلسطين والقدرهم فلسطين على الأقل والليل الدلوي ننك كديلا قوس هذا إسكافيلين لكن ما ديت دعير أفرجير قوس ذو يعني هذا يعني دمش اللي دل برهم إنتي أول وقوس ذا لاي ريد مايلان جيج إلى جانس سينسي دمان إنتي ديجود إنتي ديجود دون تنا ما يعرف إن شاء الله والولب والله بقوله إن شاء الله إلهي جيج أو الدسوني نسيي أو الدس يعني والكخب سني إني لحظ قرب سرم والأجيب حلواني برلمان والأجيب والكجير إني لس قرب سرمو عدودك جيج إسم سديتون عدد قلانتين كحايستا سديتون كاسي إسم لقر قرد مددك ما شاء الله أما قد فلون إسي ها أما أم كرسي قاس إسي لما داسم الدولي ما شاء الله ترى اكيد اقوم اخوم تليا عليه اذا اقوم اخوم والول بقروا ذي ادمي لك السيوي والسفيقين اقوم اخوم انت ريالك الدلالك بناجة ادوجي قدوم اد انت الهديب اي ميكين فديشنة فديشنة اد ادتكاك عرم جنب صح ما عالم كاك عرم يعني لا ما شاء الله ادتي نمين شخص وخيص ضاي ما شاء الله لكن ميلة فدي اني لكن هذا أسرق أو ماذا كقراقة دوتر لكن ما يفيد هذا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ده كجيجان كبدر أدو. ونيو بدر جيجان. وصار كأذن كبدر. صح. عالم كده عدى. كملو توفيو أكتر. ولا كملو توفيو أكتر كبو. بزق جليدوم. ولو بلينتوم. أد أكتر كبو. أد إنتل كأرجع ده كله أرجو. ما شاء الله تبارك ما شاء الله ريت صح ابتداء عليه ريت ان شاء الله كل هور وسعداء رير مايلان اسمه ما شاء الله القمة ودا ادم ان شاء الله مع الادم اني او ان شاء الله عارف ما دكتي وصلني لهم دعايو ان شاء الله والولب ولك بوليو ما شاء الله القمة ودا ورمسي سعداء دا ان شاء الله دكي او صومالي روغنا ان شاء الله يونو وليو كوي دي بدا جوغان ان شاء الله وليو وذن ريد ان شاء الله دولة دون صومالي ننغور بحلشي داتكي او ان عدي داتكي قوضا او دولة دا دارتي عدي داتكي قوضا او دولة دا نعيل باك دعلي صح يعني نمونكم ان شاء الله كولي والولب والك بولي ان شاء الله وركين تاك جب جب ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ايوه سلام ما شاء الله والله ويل كسويل جراد لواي في لايف كي غورن هو سو قال ما شاء الله ويل مسك على واحد اسوا كلا وباهن هي ودنك يو جوغا ما شاء الله كسعو ايوه سلام ما شاء الله والله ويل كسويل جراد السلام عليكم قف كلا سو قالي السلام عليكم وكبحي قفكي هذا سو وعي كسو علي ويلك يا كبحي سان كو سو قفت ما شاء الله waxaa kala idin sheegaya insha allah macalin aadan wari ustaad aadan wa iska fiicayay hadda ma sha allah u soo duceeyo insha allah mar dhaw bi idnillaahi kariim waad arki doontaan insha allah una soo duceeyo inuu ilaahay caafimaad siiyo ku soo alo assalamu alaykum umadeelaani ku soo ma sha allah in wara baritaan alhamdulillah wallah oo ku reeyeen karto burro aan kastay burro haye ku soo هابر انا يعني يا ولا شيخ انا يعني انت يعني كرسي مدحوين فدان كان فدان بيران لنا دولار لنا انت لنا ولا اسمي لهم يا ران اكشن كنا مالدي الدنيا دغالس كطافي غراغلس كطافي صح اكشن كنا مالدي ان لا اكشن كنا لو درا واي دقالين لو درا واي ما شاء الله كصح ها واك انت ناس غران مشارك غران هذا مكين شارك غران يعني ولك ورد انت شارك انت اقدر شارك انت غراب كيلو اقدر ها دب مالي انا واخا واي ما شاء الله وحان كيد واي المهنا سي فيرسناي اسنط امبورتنت تكون الى ولو فيرسل مشاكل مالي علي مجلان علي مجلان ولو لو بشل اوغين ريوينكو شيغه بوقديو صح قصه بوقديو شيغه ميرلي يعني هرمر كو ديرو اسين شيغه
أنت أخريون يعني ما يعني مدوينة دلنا شيء يعني كدوين بلا ما من ده اللي يان مسك فضان مسك فضان يقطيه وانتي وانسك دار صدان ورقب صدان صح واي صح أكشن كي إذا قالين نسك دار الربع الدنيا دي يعني أحاول بحال لي واي صح أحاول بحاول بلا بلا صح واي هذه فرماجة دلي فيون دلي كسر لكن ما يصير كذكي ما أذن كاي لي marka walaal ku ilaahay tole fay ilaahay tay inta nagadan bal feeyun domba walaal ni dhaafore waa qaraan sax hun isin beeraydan beera isin embine baay dulal lan askaran lan kanal lan ka jirta dulul ha macnaa anaga kulli waxaan soo fariisanaa inaan eegi baraarujina because waxyaalo badan ayaa lagu qabsan kara meedii haneeti tom maalda isheek in trump aka dacwooday trump hada shalay iyo xalay ma eed ma aqaan news soo galiyay wuxuu yiri meediyaha dacwaan ka ahay because meediyahana ujeedin waxbaa lagu dhisin karaa waxbaa lagu burburin karaa waxbaa lagu toosin karaa marka we believe inaan annaga hawsha aan hayno aan horumar u gaarin gabar reeban oo sansuuro badan intii horta meediyaha fadheeto oo dadka buraarido faylata kastay sax maasha allah laakiin atana buraarinta haatoy hibilo sheekh mansuur reeban horta haasiida alxamdulillah alxamdulillah yani adriyaad yani af لفت قرنها لا ريون ليه كاستير صح وا كل أنا جواي لكن سياسي أنا قد عيب سب إيه سياسي جوا ناس لكن أنا كلام بينه وا جيسون إيه بقولك جيسون إيه أرتا ما ينامك وانو ما ينامك وانو ماذا كراسته ينامك وانو أنت والله قف صدانا صح ما يقدر تذكر ريون هتا تا صح وا أكشن كي يلسك دروا هذا الكمين هذا الكمين متساطي أنا مديل أنا ريون كون هقلا يعني كلي خرطة أقل له يعني فرد أكو هذا يعني لكن مهم جدا كمكان أول كتافي ولا هو غرانك سهوا هي أكاؤن لسامي سدة يكود ليسان ليسان مالوين هردم هذا هي مدة وين جرت هذا قوة قصة عن قوة معناه هو شصايان لكن واحد أسافر إلى برارجيو دمار لسامي لكن شيء لعشا عند ذي دار أو دار هذا دار عشا عند ذي هو هوية هوية عند ذي اسم مشان عند تانا ماي سهوا يا inay soo dhistaa way soo dhaqaale galiyaan may siin diidi geeg way siin gumaysaa safan askartii jeesay siin yahay siin baa qorodo fadeen sax maasha Allah waraa yaan la siin ku sare halaaso halaasna ma qorodaasan marka maasha Allah muqtar roo geeg yaan hado yaan yaan halaa si day hata yaan walaal la fadeen maamul wada ilaahay aanu si day man geesahay kastay waana dhir galiyaan wala muqtar roo iyo dalti walaa ka jar dir gree laakin naganoy hoosan fiir dana kor fiiri sax kusaa kastay limi jeelani ha batriyan gelnaa kusaa haye maasha allah saasa lagaarba marka reewanka gee ka dabto dheerte walaalayaal akanka safuraane inis koynoy oo akanka soo la ka shabad arta lama minis koy ha wa arko wa arko ka sibsiin taas هذا المكان هاي أنا قريب ماي لأن أتاعني معلويني ماي لا أنا ما نكوها تقدر هاي لانك سلعت مريان الدقة لميان ما شاء الله هاي تاسك إمبورتنت تيسن تشيغيس نين مريح وحان لصا دقة مريحان إن ده ذاك إمبورتنت تيسن أنا نين ماي لأن لصا دقة ماي لأن وحان لصا دقة مريحان نتري أك إمبورتنت تيسن كل بكير كأحد أتسكري أتسوق هذا هاي كوسام ماي والله بلا قبيلك شليس أو يعني أو ماي لانج إيه أو للدجال بمريحان مالوينو كستي صح وقبيلة ده ولا دجال مين كل ولا دجال مين ما للدجال نيفير صدق كل خفر يستمر إنك استمر تقارئ هو بدين كوسام نيفير هذا ما هيستريك قدر عن ريكورد قال مالك ويدي ها ماي ما شاء الله أنا أبا معناها قلبة إيه هو بدناته لكن ما إلى أنا دم وإزقعة بصدرنا كأو ذا قلبة هو بدناته صعب ما شاء الله عطي
عطت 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 وريوا أهرب أهرب مثلاً راسة مسجدومين بارلمانك هاي شيء كذا يا هو هذا الحوينك ماذا حوين راس مية قدومي بارلمان ها كاس بوي تعال يا بنا أنا كتاكو فريسو فريسنا أو هذا لنا أنا كذا نهيم مارا بس عاد كذي موجود موجود تصار كاستي برا رجيم واي ما فهمتي عاد موجود بدل موجود تصار هاي ما شاء الله ما شاء الله ان تكون لديك qorshana la imaada khalina ku darsado yar waruntiis waxa la rabaa hadalka iyo actionka inuu iswato la rabaa ma fahanti actionka iyo hadalka ba inuu iswato ala rabaa laakin hadal oo bila action ah waxba ma taray waruntiis ma fahanti bistoolada marka la cabeesto maxaa loo cabeestay in la tuuro ya marka waxa waaye actionka macnaha nin bistoola cabeesto wuxuu cabeestay inuu tuuro ma fahanti marka walaalkay run uu sheegay ya okay tabliis 1 minute bahir suuya taqso bahaya nim pistola aad cabeystay muxuu cabeystay inuu tuuro u cabeystay marka waxa la rabaa inay action ka ay iswataan wax bila action ah ma anfaceys waa runtiisa way walaalkeen qeyr allah siiyo ma sha allah hadii intuu ku jiray wi qof asoo wacdamaayo janis aan ku siinaya soo qabso ma sha allah doodeena ma sha allah ay noqoto saanan rabna in hadalka naftirkiisa waa fiican yahay waxaan u soo fadhiisana oo aan hadalno waxa waa qiyaalo badan oo maarti oo maxay tahay cilmigeena iyo xikmadeena ayaan maarti is gudbisaneyna waayo wadamadan aan joogno wax walba waxay ku dhameeyaan wada hadal ay ku dhameeyaan intaan action kala galin marka hadalkana waa loo baahan yahay hadalka hortiisa ee action ka hortiisa hadal ay maado kadibna action ku way kadibna wixii way dhacaan way sameysmaan marka inta baa iswato way jumlo way waa saddex mataane oo aan kala harin way laakiin ayadoo la hadlin action nama dhacaayo waxna ma sameysmayaan marka anaga tan aan u soo fadhino waa taas inaan maartay soo wada soo fariisano oo maartay in programyada aan is soo wada gudbino kulligeena inta soo gali jirtay inta aanan soo gelin oo rabtaa inay soo gasho kulli waa inaad maartay in heetole aad ka wada hadashin oo baraarujisiin dadkiini mar aad hadashin mar wax qabsamaayo waay meediyahan waxa waay lacag la'aan waay internet kaas uun baad baxsanaysaa adiga qof maxay haa tool anaga lacag lagu siiyay mar qof walba asaga voluntarygiis u soo fariisanaayo waqtigiisu gelinaya si maxay haa tool dadkiisi ugu dadaalo
oo maarta si ay xornimo ku qaadan lahaayeen iyo sida uga bixi lahaayeen dhibaatooyinkan naageen haysto dhibaatooyinkan jidadkan xiran haysto waxaan u taaganahay intaas leeyahay qof qof lacag ku siinay mar intaas soo fadhiisanayso kulligood freedom ay ku soo fariistaan free macnaha ayaga macnaha jecleystay inay u codeeyaan dadkoodii codkoodiina ay maarta ay ku sadaqaystaan fadhigan hadda annaga aan fadhino waa sadaqo waay ajir waay waayo dabal ajiraaba noo socda wuxuu noogu socdaa dad aanan hadli karin oo waddankeena jooga u hadlayna waayo waxyaalaha la dhisaayaba banaankan kasoo dhisownaa maasha allah tabaarak inta soo fadhiisatay oo hadashay oo annagoo kale ah iyo annagaba mahad gaar ahay leeyihiin waayo haddaan la hadli lahayn waxba samaysan lahaynba meediya saas ku fiican yahay marka maasha allah tabaarak walaalayaalow doodaan oo kale badan noo badiya intii oo maaragtay in maxaa la doorashada ay ka imaanayso wax loo baahan yahay waay soo wada gala soo fariista hal badiyo hal isweydaarsado dooda hal wada qaybsado programyadan oo kale ayaa maahan maadaama doorasho jirto dhulka iska qaada ciidda iska jafareer maylaan waxaa u baahan tihiin inaad isjaftiin ayaa u baahan tihiin hal is soo sharaxo dadkiina caawiya isgarab qabsada bisnisyaashoo kale jaaliidahoo kale gacmaha hal isqabsado kii aa u aragtiin inuu gabdhahaas maylaan jidka lagu xoogaayo uu u hadli karo marna annaga mid boorsadiisa u weyntaho bis kursiga u fariisanayo bis uusuu lacag ku qaadan lahay isuu sare oga dhisan lahay turkiya iyo qatar iyo kuweyt iyo siduu guryo oga dhisan lahay annaga marabno waxaan usoo fariisanayna waqtigeena annaga intaa ugu dhammaynayn waxay tahay waxaan rabnaa mid daacada oo dadkaas masaakiinta gaajaysanoo sawiradooda inta la qaato lagu tuugsanayo si dib u habeen loogu samayn lahaa oo dib loogu celin lahaa meelahay ka imaadeen lagu kala macnaha in aboosteyn lahay say howlahooda u qabsadaan ee beerahooda u fashtaan oo dhulkaas dahabka ah luulka ah oo mailand oo maxay ahaa toolo lixda gobolba macluumaadka ku jiro ay ula soo baxaan say mishiinno u samaystaan say warshado u samaystaan taas waay annaga taan u dagaalamayna oo mar walba aan usoo fadhino ma ahana annaga ma rabno mid boorsadiisa usoo weyntahay iyo mid soo haayay oo olredi wuxuu galay iyo wuxuu gudaba la og yahay oo olredi wuxuu yahayba la og yahayba waayo refreshkaa fiican qofka markuu cusub yahay talow muxuu samayn doonaya leedahay hadda farmaajo markii la dooranayo dadka dhan waxay isdhahayeen jenjiya dhacaayo waa laguda faraxsanahay qof walbaba taageero waay ani hataa taageera ahay misibirkiisa wasabka iyo waxaan ku dhegsaday because waxaan u malaynayay annaga waxaan u malaynayn in wax qabanayo waxaan lahayn qof cusub waa imaaday refresh waxqabadkiisa u wada baahneen aan u wada gaajaysnayn ilaa maa wixii oo dhan kala daateen oo say wax u jiraan iyo sida kala garan waay tii ogeed ay ka dhacda baydhabo tii ogeed ay meel kasta gobollada ka mid ay ka dhacday oo ilaa iyo haddana ay socoto oo ilaa iyo haddana wax hagaagaayaba lahaynba oo laleeyahay weliba haddana doorashaa la galaa iyo ma la galaa waa lagu darsanaa iyo ma lagu darsanaa marka idinka reer mailand waxaad noqotiin kuwii u istaagi lahay inaad doorashadaas ka qayb gashiin bal jenjiga ha idinku dhaca bal idinku ushaa idinku dhaca idinkana bal fiiriya tiina asalaamu calaykum alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu abaha maasha allah ku soco fiicanta abaha life maka baxday waa ku jiraa life aan ku jiraa hay aba arrina kuwaaya shaad ogaaga maxaysa hay hay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka macnaha waxaan ka wadaa qof irabay waaye qofaa hadda soo wacay kusoo celi aan kusoo qabtay gabara isoo wacdayo kusoo celi irabta markaan life ka baxaan soo qabanaya marka micnihiisa waxaan ka wadaa baraarujintu way iska fiican tahay wax walbaba hadal wada hadalaa lagu dhammayn karaa maxay ahayd oo le maskax isku ururtay yaa layidhi iya hool bay qabataa maskax isku ururtay diyaaraday samaysaa hal maskaxoo keliya wax ma qabanayso tan annaga aan lasoo fariisanayn oo aan rabno inaan idinla qaybsano oo maarata xitaa siyaasiinteeni qaar raba xataa inay sharaxaada musharaxiinta sii galaan xataa hadday ahaan lahayn kuwa waxbartay maxay ahayd oo le iyo haddii kaleba in maxay ahayd oo le dadkan meediyaha soo fariisanaya ay wax ka kororsadaan waxyaalo badanoo waxaan arkay dadkan meediyaha soo fariisanayo oo hadalle ay ku hadleen siyaasiin ku dhaqantay waa jiraan waa buux waay waayo waxa waay qalbi adigu ugu jira walaalkaygu kugu jira maskax badatay oo isku aruurtayna doonay soo saartaa muraay diyaaradna way soo samaysaa ma fahanteen marka daad ulajeedada lagu sheegay taas waay meediyahan waa wax faa'iide ah waay wax faa'iide weyn waaye oo qof walbo soo fariisto oo maskaxdiisa shantan farad ilaahay masiman qof walbo ra'yi gooniyo le hadda dhaw qofaa iso shan qofaa iso wacday shanta qofoodba way kala ra'yi duwanaayeen maasha allah tabaaraka saas camalaa la rabaa asalaamu calaykum asalaamu calaykum asalaamu calaykum waa ku jirtaa life ku soco halo
السلام عليكم. كونكشن كاكو قف كان قف اسو قولي لكن كونكشن كاكو. السلام عليكم. كونكشن كاكو كسو علي تلايفن قدامي قف اسو وعي كسو علي بس كونكشن كاكو رغم ما مقلاه كسو علي وكو قدامي هاي مرك ان شاء الله باذن الله كريم اصحابي دوت في عنا قادني معناه وحن كو عشان تنقف هذا سو غشاي قف له راي غوني ولها الا ويل كاد او دنبي او يرو ودنكي ما يلا مخبا اسو قبتي ee maxay ahay tola hadaan anaga ahaan laheen asan lama ahaan laheen u dhahay maasha Allah salaam aleikum aleikum gelaar wadday wadna kana gaday haye ku saxo horto leh aad ku wadaa aad horto aran fayl lahayd tiyatni yaani point fayl taabat sax maasha Allah hella baanoodi reeween ka hay oo reer koofar galbeed hay shariif sakiin markii walaa reey muqdisho seedeen oo dhumadeen haye kastay wala meel roogo boli waa wala hun gurjo ku shaqeeyo kastay sax dad aqoon la ka dooro dhimay sax hatta marka geek ma inay la soo geek aad dooro shaqo galahay dad aqoon leh mato calameen oo wal balad reewan eh inta lishaan soo on jiirk daman qabso day waa dunida soo toogda sax saasan barnaa baqnaa salaak yar marka saas odiba kor suru wala hela odiba ku idiyay media dira taasna fudu barnaamij ka tagay xaqada toodayaalka reewanka ee oo dadka lugooy lanka jaafay buulay aan meel jeey markasta ka hadalna taas sax aro dhaaman daawadana shaqada badan markaa taasna tii xaqada to markasta markasta ka hadalna been dhacdaas ugu dambeysay si xun almaarti oo ma arti la isku qabsadaan ku dhayt waa ka hadlayni habeen horad la fasoo aran fakkay aad wadan qadii 90552 yaan hal gamay tan halkan kiin wala yaan doon meel san ka doodo halow u ka googoya halow ha yaan mi dhayto ha ku socdo kasta telefoon soo galo inuu ka googoya sax ku socdo ha marka maamul maamul gabo ilaan doonay hata aragaasi xilabanada reebanka kulli boqolkiiba mursala meel fudhaatay laban oo yaani oo aan fadhiya haddana gudoomiyaha baarlamaanka dooday landiga soo dhaafata warsheeta maga jar sax walaa in dibe meel ka weeriye la hawla wala quwwata illa billah dad ee wal manqabal walaa waa dhibaato waa marka haanas amar yaan lesku yaani samnus ku leeyle fada sal kirleeyay ad amar aan tahay batu way marka saas media fadheed oo dadkii wacay geliyay oo dadkii waqti siiyay oo dadkii yaani horto muhiimadu kul hadal sax waa dhalinyarada inay soo sharaxaan waa taan dhawna waa anagu waxaan dhana wixii hore all do dhan marbnaa dhana anaga all do dhan marbnaa refresh arna bal dad wax ka bedelayo ma heli karnaa ma fahantay sax taasan ka wada marka ma sha Allah ritaan ka soo koob li aan qatalkii ngajar oo qatalkii ngajaraan oo ka sheekada booda dheeg ba sheekada la saare insha Allah ay ma sha Allah dad joogto soo qabanaan dhana ay salaam haye haye ritaan marka waa kaasa waxaa loo baahan yahay sidii anaga aan ku meel gaari lahayn oo maarta dhibaatooyinkan ka heesto in Milan qof qowd leh oo xoog leh waxaan u baahanahay waxba loo yeerineynin oo ajal inta la gashto disco oo CD la gashto wax walba laga daaranayo aan macnaha aan yeelin rabna waxaan rabnaa mid asaga maskaxdiisa iyo garaadkiisa in la taliyo fiican oo asagana daacad aho oo ay maarta isla jaan qaadayaan talaabta isla qaadayaan rabna laakin dad ayaga dhanba kala jeedo nin walba goori u shaqeynayo wuxuu haayba aan la aqoonin oo wadankii hadii burburtay hadii dad la dilay hadii gabdh la xoog hadii wadanka dhanba rafaadsan yahay aan waxba u qabanaynin anagu kuwaas ma rabno subhanallah marka insha Allah doodeen maanta taas ay ku socotay taasay ku socotay doodeena ay hoob inaan helo heesti waxaan rabaa jugta culus inaan daaro haddii telefoonkaygan ka daaray that is the problem haddii telefoonkaygan ka daaray because life aan ku jiraa ma انا هنا معلن كان ناسك
السلام عليكم. هلو السلام عليكم. هلو هلو كسعو كونكشن كاغا ضعيف يا كسو علي كسو علي كونكشن كاغا ضعيف انا كنا كسو دو غبيره باي بدنا نفدي السلام عليكم. هلو السلام عليكم. السلام. السلام. هيا كسعوا برقراك ما نسعد. بابا قبل قبلين هيا. ما نسعد برقرامك. لما الصعود. يا؟ لما الصعود هيا يشاك يقدر بقي. برقرامك وحوا هيا عين عين. أسكرتي عين دورة شنر واكاه لينا يوحان كاه لينا إتوبيان كيو الله وضبو آلي. بو تحيد
إثيوبيا أيقون صدق كنا بقول كن قاري سيسو مقدسه وحبك قبوا يسيم يحبوا لك قبنا يعني. معناها إبو على الله وضع مش أسأل رأي الوقف جنبيه. سو عن كهاد لينه هي دور شذا. سيدي ما يلان أبغى يبقر لهات. دور شذا نوع القبنا يا عدي ذي كرتان مرة وأنا أقول هذا ما لحدين دور شلا قبته مركا. يلا يا هذا الله ما هو. كرسي أوق كرسي أوق قريس كديب أفر سنة ونول بالله أفر تيس سنة وقعدنا يا. أوفح لكن... قدر سكر كان ما قدرت نول بوحي ليه ولا قبنا لما قبنا عيل وما دراي ولا قدرة ما قدرت ما سايقو غري غري غودي ما ما المودي ما مولي ما نمك صح ان جاني سلاسي ولا دتك كلام ها دتك كلام على سنين افر سنين ما كانوا هايان افر تي سنه تاكاغيو من مدو ويو كلا في كل ما استر مركا اسك تغان و خي لاق نو هايستان اسك تغان لعقت اسي برمان بين كفريستاني اسك تغان ميلي كي ما دين هادان لعقت اسي برمان بين ايجليان سي وبخايا مركا انيغا قرخ جوغي مركا سبحان لوو كردود انيغا وا موك هاي مركا لعقي سودو كان قاتان اما بنيا هو دامي لا نوكن ان شاء الله هاي مركا واحد في عن دتك لو شيق واحد في عن اوي وحي في عنايا بلا لا ايه ما ولا قبنا لا ما قبنا انغا هيسنين انغا قدرسنا ما فهمت اي انا بس اسكو شرحي لهم بما يلان اي لا ان كبراروجنا اي اسكو شرح حزب ما اسكو شرح حزب ما يستان يا حزب ما يستان ما اسكو شرحها ما يلا واش سو شرح القاره بالشرح بما هيسن واي ما يقع حزب لا انا ما يقع حزب يا جوت حزب بدل لي ما حدا ما يلان حس النبات يلول للولي لو نواقص يا حسبكم من فرماجي غير مايا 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 معنا اني ما يلان ان كو دان فرماجي غير انا حي قال تينا كهذا تينا كهذا لونا تينا تينا قلنا نمشي ها صوماليا عاو رجينا يا قول والله عند قرحان عند قرحان ملح اه قول دفك مساكين تدباتيسن اني دبك كبحان ملح وين الضاعت ايه يا مركا ان شاء الله قفص غيسي غيسي غينو كوسارين ها ما شاء الله غيسي غيغا واكاس ما شاء الله ميلان اسغ حتى واب دورن لينا دور شدو كجرا ما قد ميا لقطة قرينا كوب بدلينا ترتن وكجرا ترتن ما شاء الله تبارك ترتن وكجرا لكن أسيقو ميشو ليه هوا اللي يغانا ميشو مدين لقطة قرينا ميشو قدرت اللوغة قلال لقينا لقطة قرينا كيال غا لقطة قرينا درا لفتة قرينا لقطة قرينا ليرا باحو ما لقوه دا قرينا لفتة قرينا دي عيني لقطة قرينا لما دو لفتة قرينا لدا مدعويني غا عيني لفت قراني لقت قراني لو بحشمت الحين نبدا نقول انا عايستني قبل كيغا وقتي انكو قدامينا يا القاري وعن كورادو دم حتيد انا قبل ما يدان كلها باي باي ما يلا متيد هذا لفت قراني عيت الاسو غش انا كاما كاما سيسنا هيستي دان ودنا مر في عم شي ويسو بس كيو قبل قبلنا بدنا كجري مدني ما
Hello. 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 قف كامر بكسو علينويو وكا ان كونكشن كاغا بليز. Hello. كونكشن كاغا ان هيست انا قسم بليز انا ما يسنى ترتيب. كونكشن كاغا. بكسو علي هذا انا. ها السلام عليكم. هلو وحاجة قصوى يا مركيا واسكتا اغنور غرينا مركيا هستا انا ميسانا انا واكبحي لها هستا انا بسوحي لها نور ان شاء الله ميلا بإذن الله يا كريم ومعنا وإذن حسوسين هاي عيد ونكسن كل العيد دا إياه عيد دي كلمة دوبة واي إستاس يا دركتين وحال كوحدة ميلة كسو إرقتين كوحدة ميلة وحي كسو إرقتين ورباهين تودي SMC يجوب تعلوس إنك استوى عمالو أمانتا إن الآن تجعلين هدنا قراشدو دو وحي نقطين إن هستاسي هذا صباح ضي SMC يدوب تعلوس ماركيس معني وحكمت كودا يو لقدي هيجليو ما شاء الله تبارك الله يكن جوعان تين كاسي دا عدا رجال سو حامس كهني سو أي كسر مهدين دكتور عبد القادر جيلاني أو ده شيء جمهورية تبارك إيسان ميلان هيا مسكشين تو سمي رجال سي مسكهني سو ما ممكن بحر ويا سو وعتموي كسر تحت وديي إسلام كان ماركيس سوسا لعنك وعقولك عبد الله يرو ويصاب كل شيء جمهورية بركة إيسان ميلان ويصابنا ماركيس جيس كأفريكا ما هي محاجة الحمد لله سمينا يقرر هلا وسبو يا كجر وعيا هذا الأستاذ عن ميلان أولي كل رأي محمد حاجي وميسي السلام عليكم هلا وعيا رسك هذا كو حنا ميلان أولي ماركيس وحاول قاضي يسيب ودجر أخلاق يندد فنانين تحك هالعنسي قالي أقرر كان فرنفر ديريا ميلان كوخدي ميلان ما شاء الله السلام عليكم كسعو وعليكم السلام قلتموا آي هيا ها هلي مجي لانك سلام هذه أصحابت ما بقولت من أفرت سلام انت كسعو ما شاء الله هذا كسعو قبل قبينا مارك ماي كادلاس إنجليزي هن قدومي بارلمانا كادلاس إنجليزي كوكو. وعند كهذا لين سأنا سوق صارح لهن مدعوين أو قدومي بارلمان أن فراها كقادنا نمبر ون. قدومي بارلمان هرت فراه وان إدريس تكتر أركت أدي بحاس شرحي أنا مشرحي أهاري كنواعي شريف ساكن مشرحي أهاري. أذول بديه مشرحين تذهب بلاه كران قدومي بارلمانه ونشل قرني. سياسي انت دون ما يرين قدومي بارلماني ونشتا مات امركان رين مشرحين تلاي تاغران وقون انو يولي هجيان او بلاير ايه معيه تولك اسمايو او لاوضو ايش اتوبيان او لغرب انو افقن بيان وكو جرتا اتوبيان كسمانيال ما
بوال بوال اللي مذها يانا بوال عايز مايلا وبابلا أرت أرت نمنكاس مايلا أو كدولينها جكتيا كدولين ميل بات أهلها ركان وما لان لا هو ليش كهبس ذي أمن مذوبة ويا الشباب شاير ركان على جاي إنتي تطبق لها هنا ده مساكين تكينين ما هرك يتوه بيت كيني ده والله لقنا يا هذا كيني ليك روج شو أرت ماي وها سيريس بمنام فايو إيش إيك أرت ب وقال لك توبي هانو جميس لا هانو كيني جميس لا وسدي أوبا جميس لي لي فانتي هانو يرى بتجن بقى أو والد أنا بلا هاني كسمان ما بتجن عند ما تقول رقاصنا هرام قاعد يعني لو فقاد حقوا يعني لو فقاد لانكسو حقوا هو هذا اللي هو عندنا نورته هو بنو بنو ما له وينو بنو هل نو هو بلا إكران نقال وقال لك ميل أرض أصلي تاس كمل هرتا بنو ee kan alan shee oo hasan sheekh mahmud aan noosi ya afka in ka taray waan wal uu ku weelana ma faande sax masha allah walaa digli mirflo kulin ku dhowraay tawbar kulin ku dhowraay araga hayta inii dhulkaas uu dadkaas leensay oo falaay laakin dhul leen shee leela wallahi bira dunni kisla leela benta ma ah lan agas smag modal lan ki ka dhaladi arhaad مرقية تانسانة تنيني سكو قول ما شاء الله ما يلا طاز تنيني سكو هراو ماء مرقان اسين الدلال كويدة تنقلان سياسيين تداما ونو بلاد الله ما يرانها إذ قدومي بارلمان والشاق ذا مجر وسنت كان خوب إلهي كرحال مغلا او رأي مجر وين مدوين وينون والكال الله يتغنى ذا نما ورد قدومي بارلمان حبرتيك تفن وكس ما شاء الله تاس لي أنا لقي إلالي sida maarta corona virus la sameeyay ilaaliyo sanka laga waxa uu gaadi in safar zooyinkii niindidi walwalba saraakiishi walwalba niindidi waayi sharif mugo dawladda dhax gajari ba faylahay tahay isama gaabsi ka helaani ma hadda iyo xubki hatta idimada bay dhow roog tiknika malsiyay kasmaay tiknika lisya heershabeel tiknika aanas tiknika galmudug tiknika butlan tiknika wal falaal lisyaay unu bulagna habat lisyaay ma la ma ujiidi kawaran ma ana wal ugaadi marka ani wal banin in go'gol ayna marka oo dadkiin is ogaaday siyaasiyinta iyo ba ogaadeen sax ani meel wal biyon kaayna magarsar leek in wal biyon kaayna duushon ka dareerana ogaaday muursalsay in iyo meel dadan kaayna muursal markii tiknika dhon liin diidi oo af gambi idin shi dhon lu ku habi kan wasiirka gaashaan dhiga hal abdul iyo sodon unugsi wallahi bilay baan naga sheega weli wala ku dhayay mursal soo walban haysanay markii aan wiiga muqtaar soo dagaalmay dhatan oo naga batayn ay soo saari farmaajo yaa idinki dhon lu ku roroday walbu soo raayna afar inuu basal jar baabur rong soo ngamna yahal abdul dashika iyo kan amay gabay sagaalan oo lugi boqol wali hayo mo digli marfla oo dhafay gabi markan hal abdul iyo nay dashika ayaa si fande lan kale walkiin qobo dayada naar bilan ka kin jar wala revende hasan amar dan biya hal dashika si iyo nay sodon quri okay oo idin shee staff kishee guun fandey mhm markaan re lan kaalay walkiin qowde walaalay meel allah dibide fole al kijarta lan kaalay walkiin qowde man lan kasto aan daba dhigto wal wil badan soo bido malab afkaad ku shibta hal haba makiin qowdaa soo maray lan kaalay jeeda walaalay sax ma sha allah lan ka ho hunya ba lan kaalay kiin fayda oo filiya lan kaalay kiin fayda oo jeedi ma wala amay le ray unuk onayto ilaay kiin roonya as waalidin aad dhali ii onog baare ilaan kale gale as waalidin kiida wakiin fay sax markaan ogaaday mursal sunni hande wulidan yu su akti oo su farmaaje en qobteen saaray dad baan hayna madigi meel kasta ma al hasan ala khayr gali su idin kuway ya hasan amar dan biya walaal oo nu bas dhalanay ma go digili mir place ka aha idin ka wal oo siyaaray dhashiko wulisi sax marka lankaalay walkiin qobade marka uu bisana ani lankaanyu lankaan galho bilahay ar kursiga sara ka dadaalan oo waayno kan kan kiiga bis wal kala ma fadaan oo bisana wasaaraha madaxweyne sax ma sha Allah bis lamadas baarlamaan horta yooba ku ursadeena baarlamaanka kiikiin hay gudoomiye ya bilbaadiliya ka eri libaadili ciidan liindidi wal wal liindidi ya langaashan dhig roogya abdulbalis subhanallah warad والله يا ابو والله والله اني لبادلي ما تقول هذا القط لي سياسه ساس عمر ايش قلت لك ما يلكري
todoba beer guriley ku odanahay staff la darti ah baa waay sax staff kale ku haysta ibir markii suma banaanga baa korna ya lankaan halde shikeen dirinti dhigaad ya may gaab bishashanay soo doon ugu ndari fante sukay hada sidii iidankaan ka haysta is ogaadi tuna oo isugeerad jowere lektiib geek is ogaadi intii dadkan waro sheegay ninka hor maxaa sheegaysa Cali Maxamed maxaa ku daray Hai marka ala iyo asal aad u nahay oo bisayna hob ilaahay ara oo gudoomi baarlamaan iyo la gaadeen oo reesari madawini oo nagaadan wala dhambayo la iska darsadeen heebii daarood uu beri ku ana hai wiil ka xiyo Cali Maxamed hai ali tanu gobolani filan meelay ku guhana bi ii kan iga dhalay oo gobol gareen yaa hai wali aan qoro aan qoro hondo faran la isoo ku dhaafa haye ku socodalka ugu bogoynin ah la ay tama fdiye kiya la han walu su gaala ba la ay tama la gaadi u fende sax markan ka saad duuji breem man go'da isin dadaala insha Allah unun dadaala ni bismillah karim ma sha Allah tabaarak wax fiican aan shaqo khair Allah ku siiyay wa ba kasi bixilahay qof kala soo qabsadaan ka qabanay haye salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh haye qofkii uu ka go'ay علي ماشي هكذا الظلم من السواق صدارون شيء جيس سواق هذا ركها تعطي سواق بس لاك سواق هذا ماشي هكذا قرقرين واحد وابنا هنا شاعت نوصل بشطية أروي ذرش بلوك تعذنا وكو درا سوق بلوك خاضو بلوك يا نينام بلوك جرينو يا سوق وماشي أنا شاعت نوصل بشطية مع سلامة سلام علي قصع مين بلوك جرينا بلوك جري بلوك جري بلا أكون عادين وكان ليه علي أقرن علي محمد ماشان وعايتمه يا معقان فوس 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 قبل وعاينه يا هيك وسعه أنا عايت المربنا ماشى واتور واتور وبلغري شاتي ونص وشتين هيك وسعه ما نسحب برنام وحيرنا هاي أنكم صحيح ماما وحشي عم بأودا ما شاء الله وح ونعكسن ملكا كوك هذا بيانا وح كوه وح كوه كوه رجينا يا إنكا إنكو ina ku buday sadan waxaan xana ka hadlaysaa marka insha Allah bi inna lillahi kariim hala dadaalo marka wax wanaagsan wax wanaagsan ilaahay nasiib wax wanaagsan hay hay way xun ilaahay naga qabto hay salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh wa ma sha Allah hello ya way ali miya taadi hello hello hadale qofkan oo 83 ugu dambeeyay lambarkiisa halow oo dubay ka soo wacta mooy atiga leen ku ka bixina waa ku jirtaa hadal hello maca salaamahe oo soo wacta macna waa iska soo gabagabeynaya ma sha Allah tabaarak okay wuu ku soo ciri salaam aleekum hadal he hello hello هاي ما هذا لو يسيت هيك كونكشن كاكو كون مال في عنا تك دبي ما جوكتا سعودي ما جوكتا موبي وعاقو إير ما شاء الله تبارك ويلك هذا هو بلوك جري وعيت مايل ده نمر قارك وتشارة نص وقشن عيان هذا هو حير بعدين الشيء كان واقع أنا ده شهادتي وقشن عيب الله إذن داوى وجرن تهينة عفمات الله إذن سيد جرن أجرو مكو ضيسنا هنا لكن أنا جهو شيء أنا وضنا هنا ما شاء الله قف أوجوجنا هنا مال مسكح دينا خلبي جينا علمي جينا waxa aan dareensanahay waxa gudaha ka iimaanaayo wabankeena way kaas waa waxaan la soo fariisano oo ku tartameyno marka qof wax naga qaadi karo haba yaraatay ma jirto alxamdulillaah shukriya almulk guuri gobolnimada mailand qofa ku soo celcelin way ma soo qabsan way marka ani waa soo gabagabeynaya ma sha Allah tabaarak wa mahadsantihiin programka ay igala soo qayb gashay wax badan aan fadhiyay doodu waa si soconaysa intaan kuma eko mar walba waa soo galeena insha Allah intaani in ka badan ee wixii war oo news ee noo imaado ayaan la qaybsanayna digil iyo mirif ani waa sheegay laba qof digil iyo mirif hadda ii fadhiisata aan waa wacdinaa I don't care waxaan jeclahay inaan dadkayga wax u sheego inta ka gubanayso oo dhayso tukristimir duu gaar way kharaa dhayso dag jar kuma siineyno inta shaarka noo soo gashanayso inta anaga nala dhalada naftirkeeda oo kaba qaadka uma joojineyno we are going through hore u soconayna qofa u joojineyno mar salaam aleikum قفت أنا جاني السينا مروا بينا كبعان رواق فاسوبعون السلام عليكم
هلو اوكي قفكي واك بحي نصيبا عليها وان كسي بحايا وكقو اي ما شاء الله تبارك كل انت انت مبقو حيسلك مركلا ايدين سوق لينا وحاسوق لها ورياش ما شاء الله وحان كلو ايدين شيقا يا ورياني استاذ آذن ما شاء الله ويسكف يعيها يا هدا ان شاء الله سو سوم ايو ايدين ايمانا يا اساقن وحو اتابنا وسو دعي انت لمن دعاذين الهي وهو اقبلي وفي عيا انت لمن وسو دعي إنه إلهي عافمات بوحه أصغر حب بدل وصدي هرك حب بدل وصاف ليست ونلقى بقلب إنه إلهي أقصه وسود دعية ما شاء الله تبارك مركز سرادة دكان يسيم إلهي نوات النوجو سعريه جيس جاني واي محيط رشاتي جدود بس كيس أيون نوت هاجيها ما شاء الله تبارك السلام عليكم السلام عليكم هلاو السلام عليكم هلاو قف كان ساق بصدر أحسن أنا وأقبح إلى هاي أوكي قف إسك عيارة واي واكاسا هراء أسعنينا قفنا أمي جوجينينا ورياشينا سوغلايو إي إنتا كلا أو سوغ شميديها إنتا أهادان بق إنتا أهادان بق سلام عليكم ألو ها كسعو قفا سوغلايو كوكو أي كسعو لغو دقيقة كسينا واحر لها ما شاء الله بدران فدي جانس تاريق هذا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أي وإن شاء الله وفي عندهن ما شاء الله لكن وحا إنت حدثنا يا فكرفو إن ما ركتها عدر هذه السنة يا هاكو سعادة معاني أي أنا إن عدر هذه السنة إن ما ركتها سيقود حقور هذه السنة معنا هاي سيقود حقور هذه السنة معك ودين مع سنة الرادنة هذا كلا فرفر كلا بيحي هلو وكبحي محادعي كوصو النقهي جواب تيد ما قلبت محادعي بكوص هذا كإنا بياني سيدان ربعة دا كو جيت تتساقب صو سي قودنا عرادي سين وحل الرادينا هنا محييهين كوصو النقه هدا اللين كو جيب ستا تيكال انواع كسي بحايان جانس كالا لبدا دقيقة قادو وكابوهي ما يرفي عنو انترنه لنا تك ولالكي عن كوصيه جانس كالا هذا ده نسوي سعوني ندوا كسي بحياة إن شاء الله هذا كأجنا كل جوي مجعلين لك أذوق أقوى ساق بسق مرلوات ساق بس دايم مغليس ساق بس بليس الله هذا إيه مغليس وفير سنة ساق بسق أوكي قف كسر عيار عيار كأيات مع سلاميس كي يجي نسي وضن عيا مرك إن شاء الله بإذن الله كريم أصحابه وما تسنتين كلن كأن وذا كلني ما رأيت ساد يقول سو دواتين أدب ملاها وحن عجلة دواي it's not important إن كل يلا وكن يصدق كل وفير صدق we don't care عجلة دواي أنا كهت كان بقشن نابا شان ترى تدين كل شيء عيال كي ناسي فير سنايو والسي فير سنايا in the future وحن وعجل وسعنايا وسكسي سعنايا ذكي قار قدوة مقيه قار وجوجا السلام عليكم قار وجيفا كذا لا لقى فير سنايا don't worry وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا وما سنتا يا ديك يا دسك الصوماليات بو عندي سلام هيا واس احمد واس عبد النور واس علمي ويا وحان رجينا يا دودو انا يكو ادنتا دورشادا صوماليا اي عدد الله دورانا اي حلق اي دعيسا اي انا دينكو عدد دادك عدد افكو دا عدد متشوكو حد لايسا حديبا يرالي حديبا يرالي كاقي ينو يكولا قبان إن ده أيقونا حق يا شانه وحوي حلك مذحوينا يرجع الوزارة أنت بس شرحان أنا وحان إسلام يرتا وحان مهم ومدى الصومالية تدي لوجا برتين أفر سنة بين الدورة شد على إن لوجود ده على إن دعوه كواد جو هدا كدر سمع عنه ومدى الصومالية ده وده جرت إني سمي ده سنة وجه رتا عنه ذلك اللقى بتباديه وأنا مرنا بالله قلنا ذلك سدي gaana skuulib ka hayday 4 sano markay ay dhamaato qolada joogtaahay in doorasho ay dadka u qabtaan ama baarlamaan ahaato ama mid shacab oo one man one vote ahaato arinta kale dadka digelay mifla ama dadka hadda magacooda ku hadlaysa waxa weeye hadaan u soo laabtana dad Soomaaliyeed way xaq bay u leeyeen inay rasuul wasaare noqdaan xaq bay u leeyeen inay madaxweyne noqdaan laakiin waxa xusid mudan dalkan maanta halka uu taagan yahay aan ognahay yaa ka samata bixin kara يا أمة الصوماليات بتبعدين كره هل كلا صعد يا جارسين كره
anigu dadka aan jeclahay degel iyo mirifle walaalahay anoo dhaqan ka magacooda ku hadlay waxaan ka codsanayaa jeclaal ahaana inaysan maanta ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isu sharaxin dalka markii uu gaaro meel wanaagsanoo muwaadinka soomaaliyeed marka uu qabto uu dadkiisa iyo dalkiisa hogaamin kara inay yimaadaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan midka ay rabaan isu sharaxaan laakiin maanta waxaan jeclaalaa inay guddoomiyadu baarlamaan hadday helaan iimaansadaan dadka soomaaliyeedna ay waxa weeye ka mid ahaadaan waxa weeye in hadda inaad maaha dadka degel iyo mirifle walaalahay aada xoogaa cadiifad iyo waxna dhex dhigta maaha anigu dad soomaaliyeed weeye waa dad walaalahaya laakiin dalkan waxaan isleeyahay maaha maalintii ay madaxweyne ama ra-iisul wasaare ka qoran lahaayeen dalka kheyr allah ku siiya walaalaha iga dhex gelin dalka maanta waxa weeye samata bixin buu u baahan yahay dalka inaan kugu dambeeya xataa istaaysha ma dhegaysi karaan intaan ka badan inaad isku soo sharaxdaan haddaad tihiin digal iyo mirif waa khalad waktigan aad ku jirtiin uu dhahay ugaaska waa daaye waxaan rabaa hadalkiisa in lasii dhegaysto marka hore wuxuu igu soo galay isku soo sharaxa waa dadaan jeclooyin laakiin wuxuu yidhi waktigan hadda lagu jiro dalka badbaado u baahan yahay digal iyo mirif iskuma soo sharixi karaan guddoomiyenimadiina iimaansada kulligood saan waay ma fahanteen waa sheekadii daraa markii mukhtaar uu rabay inuu madaxweyne mukhtaar madaxtinimada qabto oo xasan shiikh dhahaaye ma ahan inuu isku soo sharaxo madaxweyne mukhtaar roobo waay uu isugu soo sharaxaya waktigan ma inan kulligood isku af waaye wax walbaa laga faa'iidaa brograamyada ma jeedido qofka waxa waaye ani horeba kaga daminin cantuuftiisa horta inuu soo tufo oo idinku daadato oo dhegaha ku shubatiin waa rabaa si aa u kacdiin si aa hoor u qabsatiin si aa fadhiga uu kacdiin si aa dhexdiina gacmaha isku qabsatiin xoogaa waa idiin daayay saa ugu qanacdiin bikaos haddaan ku damin lahay calooshooda ma la ogaanayo laakiin hadda waa u daayay ugaaska ayaanta uu soo galgalaya waa u daayaa waxaa ugu daayay inuu inaad ogaatiin calooshooda waxa ku jiro hal hadduu hadla iga dhamaa wada hadleen sem waay kow waa ku afuufay mar labaad kale waa ku qaniinay kow muxuu ku soo galay waa idin afuufay mar labaad kale muxuu sameeyey waa idin qaniinay muxuu yidhi maysa soo sharci karaan digin iyo mirif guddoomiyenimadooda ha iimaansadaan war fiican maa ogaada marka ani waa idiin fur waxaan rabaa inaad ogaatiin kan wax guda iyo kan wax galo cadowgiin inaad ogaatiin rabaa asalaamu calaykum alo calaykum salaam waraxmat allah aye reer mailand isindon deegoytan nimankun walaagi arooyan hadda deegoytan yani isin meel fal isin yani idii oo korfuule haatanala sin fale markii iyo timbaanyin santiyoma sifinka geeranna gudkisinkirida sidii oo inta koorshaato gaduud markii oo arantinta habaysa oo boqol kun sii fadaayan oo iska diiday hadda maxaa silsheenayan oo konton kun agagazayan aylasin weellay madun odayaal warsho aylan qaadanay wallaahi aawkay naftirji awgaani dali naftirji haddii nimankun raha usnaftirje lutwogoda kow wallahi usnaftirje tan umudan macnaha ilmoogana sidii oo yani mustaqbal faylan halo lahaa ininka dadaalnay reer mailand sin sheego adaba baarlamaan ma fadaan wana ma fado doon ra-iis wasaare ama madaxweyne lamadaas walan hayna isku gohaan ama ningroogsadeen ama unaftirkan qaada tariiq unaskanajanay dmeshi almara la dhemade maysinda reer mailand badan tan ilaahe simbadi tumun tumaa dhaloytan labaatan labaatan yani boqol dhimiti hal qof nooladan kuron macnaha karaami i sharaf nimankun yani wallahi wala iyo wadan yani ugaasyo imaamsho madaxdiyo kii shaar dowlad kulli hal afu isina hal afa skanagada tuugin kulli iska sheena wallahi talyaani beledkun s y l ala leeri dan cabdalla bagadi iyo sheekh cabdilqaadir sheekh sakaawadiina intika biyan iyo lama xisbi oo soomaaliyan kahaayan taariikhtin ludhumi taariikhtin abiisada shaata gaduudsay taaliyaal onsuubsada walaagin xuquuqta sinku moqon saraakiila sinku moqon taliyaala sinku moqon walwalba sinku moqon maalin walba ini la doodo ma e wallahi maalin walba ini la doodo niminku maylan nanka
meel fadhe inii afka markii hadalo ficilkeena ku hormar macnaha gacanta ina dhaqaaqta la fadhe reer Mailand isaga shin jeego dalayada sembar dalayada oo nin dalayada inuu uni wal qab sidoo kor oo diyaa macnaha jaabiyaa iyo lay fiis daayan macnaha ay wal warba ilanka qaadnay walba qaata macnaha wallahi si wada binaama suruma beesha caalam qilile walwalba ayda sin aragay ilaahay nanka markii dadaalo ilaahay lo surme laakiin hadiba fadid ilaahay xaq ilaahay walmakiin keeno ilaahay dulka andamee ka ari markii andamada ki unaga adki dalli naftiriga dulkaas usudu kor laakiin hadii aad aanan demano ma usudu kor waayo aawshaba korkofuul ay usun unaga korkofuul ki yaasi dalo korkofuul laykana gade maanaa gumaysigu ilaalka jirmay marra inil gajir ma baa eh inil qabaa way akaha furun nanki furun gajir furun tisa qabay bilanga nanki oo beertis faludo yaambada salbay waranche walwal wallahi doorashidu ini madaxdanama amrays wasaarba adil way mailando sentamaati lamar kan banya sentalada inta aad u sanare ma sha Allah tabaarak sax way hadal fiican aan faadash khair Allah kusi salaamu alaykum rahmatullahi barakaatuh ma sha Allah tabaarak wiil kala soo wacta mooyo waxaan rabaa xogaa inaan labada qof jaanisi ka bacdan waa ka baxa because jawaabtaas idinka idin taala aan waa idin sii daayay in ugaaska hadaladiisi ina dhawqa dhagtiina ku dhacaan rabay oo ugaatiin maanta maxaa jiro maxaa socdo maxaa leeyahay damacsan yahay ya alwalaal rabaa inaan ku dhex jirtiin wow qofka ku gooya si qofkan ka gooyo ku soo celin assalaamu alaykum السلام عليكم هلا السلام عليكم كسعه ها ليش ما كنت حالين ها منك هيك لا ادركيش ومقلايه ومدع الاله او طق لي او طق بيني واي ان الله يستاهل وينك اسمي شرف الله هل يجب
بإذن الله كريم عاد واحد وسوي تعبان وضاده مع أنك أها غير الله سيه إسكح نسيه لو ده بريه أنا صوق له محيه تلطفت عن صوق بتوش جبت أنا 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 صح واي ساسا لروا بيكوز دوكي دا واغا امين امين هاي حبيبتي السلام عليكم ما شاء الله ما شاء الله واقبر ولا ايدنا ما شاء الله تري مدح وين مختار روبو ان لو دادالو لو صفر يستوي ما شاء الله وعليكم السلام نوال قرح وابك بحر بابا نوار قروح سوا بك بحر بابا لاست واي ما شاء الله ما انت انا كجري مركه تايم ما هاي بس واي وحنا انا هول قبسنا ربا ان شاء الله وما تسنتين كسو قيب كسو قيب بشير ودداله مدحوين مختار روبه والله سو فريست الله حدلو وحا واي مخي هي توري ايشه هوغاميهن دن واي دد امر مر سو غلاي او معناه اسك ددكينا او اسك كا دبايا وحي كلي واي خيرين سو مدحوين ويا اسو خيرن سنه لبا سنه مدحوين سنه مدحوين لو هاي sanad kaan waxaan bajicna oo u soo taaganahay in loo hadlo oo maartay xabsigaas uu ku jiro laga soo daayo hadana hadana meeshiis la anaga aan in kasto aan jecelnahay in la soo daayo meeshiis uu baan hadana ku caleema saaranayna that is not problem insha Allah marka walaalayaal waa mahadsantihiin ugaaska waa maqsheen wuxuu dhahay wadanka wuxuu yiri qaru ka dhici raba badbaad u baahan marka reer ma la hadatiin ma badbaadin kartaan ha isku soo sharaxina madaxweyne ee raisul wasaare midna ha isku soo sharaxina ee gudoomiyinimadiina ee waa inaad maxay ahaa toore aad iimaansatiin oo idin yiri maxay ahaa toore ugaaskii galmudug waa ku damiyey aniga because ma siiri dhagaysan kari waayo maxay ahaa toore waxa laga aaminsan yahay waaye sida falastiin ay caloosha israa'iil ugu jirto ayaa la rabaa waa badan tihiin laakiin saasa la rabaa in laydinku laydin geliyo oo laydinku kuusa la rabaa meesha haddii wax fahmaysiin waaye هذه كلا كبقات نقرأ هداربتين معيها تورا إن كرسي العقب قطع إذن كإذن تالا ولي إن سان لي هاني سين من حروب يسين مرك إن شاء الله بإذن الله كريم برنامج كويس كسوق دو جبينا خيب تكوات وايتر وسوق اللي دونا بإذن الله كريم أيضا برا وان بدينا هنا ورياشة سوق لايو مرك كلا سوق لا سوق لاي بإذن الله كريم وكونتينو مزلزل هو الناس عنا يوان إنت لا كلا بحاء بر إبيا لو كلا بحاء بإذن الله كريم بإذن الله إن شاء الله مايلان قول أيان ليه عدوين يوناقيني كلا قرطة بليس أم بليس مايلان داتين ويستاقع مدحوين مختار روبا ويستاقع دورشة وحدن هلا يسكوه ضو جستكالية دورشة هاو يستاقعنا هبين رحضا سنة الله فيه واتان صوغرة مدحوين مختار روبا هلو يستاقع حق درر أيوه حريها وقد كاسوك جرا بليس أم بليس فري مدحوين مختار روبا وإن أو هلقنتين أو أسو فريستين مار انت اوسو فريستا ويرتا واخو فرتلسا اوسو فريستا مركو وخا ربا مورنا اوسو فريستين السلام عليكم السلام هاي كوسو وا كاسي بخي رباي 2 مينيت قاد ان كوسو غبغبيه دابا غبا كنت تاعنا ها دابا غبا كنت راس كوسو خرا بدن ان فديا ما واحد بدن ان كان لغ ودي مال لكن ان كزور مي ستام كان لي مركا لان كان لي بس ان شاء الله دارت ان هذا لو ما نيدوا قصينا هذا كان ليست ما واحد بدن باو ميا بس ان شاء الله نكست تام اسكو سوغو غبينا يا ان حولا قبسن لها ما شاء الله وينو نكست تام ان شاء الله وما سنت ولاكي خير الله بسي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مرق ان شاء الله مرق لان سو غلايا ويلكم خدا واحد بدن ان كا حدلي لها مرق ان شاء الله نكست تايم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وما سنتين ان غردودها لغا كوكو wake mylan wake mylan wake mylan tartib iska fiiri cadawina kan idin eh iyo kan xigiina eh xumoogina haba xumaado iska tirtirta wax kale oo aan idin lahayn male intaas aan ku soo gabagabeynaya assalamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh ustaad aadna wariyeena halo duceeyo haduu iska fiican yahay alxamdulillaah sidii hore ugu dhaama ducadii ilaahay waa u aqbalay u soo duceeyo mar asagoo xoog badan ma sha Allah oo intii hore ka sii fiican oo ma sha Allah hoggaankii uu hayay Mailand ee boska shaati gaduudan oo taagan yahay inuu Ilaahay ku soo celiyo oo Ilaahayna caafimaad siiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh thank you very much